السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل توعنا ونعكسن جدها ما خيانت قيمها يقايها يقدرن جيشود أنا جمود أمير ولو نقدر أول سنة ذلك جودي سجودها عندنا العالم كده وبرامج كل كا قوية هنكا وقيم وينها بين كان عوا أيلو كذا حالي دولو وتشام عدة ألف أيام ما ممكن تلفش كقرن كجمهورية سومالا أيسك كاشن دونا وعكرو كم بقنا عدة تشام عدة ألف وبرامج كان قيم اللي بحلك قيم قادنا سا sidoo kale madaxda sharafta leh ee barnaamijka noogu casuuman wasiir dawladda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada abdi daahir sidoo kale wasiirka ku xigeenka ciyaaraha abdirashid ismaaciil kaahi gudoomiye ku xigeenka jaamacadda alfa abdirisaaq haaji xuseen xasan sidoo kale arrimaha bulshada oo qayb ay naga qayb qaadan doona xamse duubad sidoo kale maraya ku xigeenka telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliya mustafa qodax barnaamijkan waa barnaamijkeena kulanka qoyahan kan ku qaadan dhiga doona hadii boo galaado sidee loo joojin karaa tahriibka sahsa loo hortegi karaa amba xakamayn lagu sameyn doonaa waxa barnaamijkan qayb iyo baaxna ka qayb qaatay oo isku soo dabriday oo gacan weyn ka geystay gudoomiyaha ku xigeenka jaamacadda alfa iyo gaar ahaan maamulka jaamacadda alfa oo ugu horeeyo gudoomiye ku xigeenka jaamacadda alfa abdirisaaq haaji xuseen xasan ayaa barnaamijkan ugu horeyn aan ku soo dhaweyn doonaa siduu qaybiisa kale dambe ee harsan ay noogu dhici doonaa aan wareejiyo gudoomiye ku xigeenka jaamacadda bismillaahi raxmaan raxiim marka hore waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee kasoo qayb gashay barnaamijka si gaar ah waxaan salaamayaa wasiir dawladda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada cabdi daahir camuud iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha cabdirashid ismaaciil kaahin maareeya ku-xigeenka tv-ga qaranka jamhuuriyadda somaliland mustafa qodax intaa markan ka imaado mawduuca guud ee ay ducaa u fadhidaan waxa weeye inaynu ka hadalno tahriibta ma la joojin karaa sidee loo joojin karaa in badan baynu inagu wada joognaa haddaynu nahay jaamacadda madaxdii jaamacadda si gaara macalimiinta qaar ka mida iyo ardaydiiba laakiin caawa cidda inagu martida ah ee noo cusub waxa weeye labada wasiir iyo maareeya ku-xigeenka marka waqtiga ugu badan iyagaa siin doonaa waanan uga mahadnaqaynaa waqtiga daaha ee dhacay isagana waxa weeye raalli ka ahaada dhinac walba si gaara waxaan uga mahadcelinaynaa waqtiga faraha badan ee ayna sugeen madaxda qaranku iyagoo howlo kala duwan oo min ceer gaabo ilaa iyo saylac u kala daadsan yihiin haddana ay waqtigoogii na soo siiyeen qodobka laga hadlayo waa tahriib waa laga yaabaa dadku inay siyaabo kala duwan ay u kala aragti duwan yihiin waa laga yaabaa islamarkaa ardaydu inaad su-aalo qabtaan waad weydiin doontaan insha allah waqtigiina laakiin haddii aan waqtigayga israacsado laba daqiiqadood aan kusoo koobo waxaa laga yaabaa inay dad badani maanta ay ku doodaan shaqo la-aan baa jirta somaliland sababtaasaan tahriibta u samaynaynaa waxaan arkay si joognay idinku inaad xilliga dhalanayseen oo ah dhowr iyo sagaashanadii may jirin meel loo shaqeeya may jirin wasaaradaha tirada badan ee laga shaqeeya may jirin shirkadaha kala duwan ee isgaarsiinta iyo waxa lamidka ah waxaan xusanahay marka madaxweynaha xilligaasi saddex iyo sagaashankii uu doonaya inuu khudbadeeyo khayriyada masaajidka sheekh dirir baa labada mikrofon looga soo furi jiray dabadeetana waxaa lagu xidhi jiray khayriyada heesaha ka bixi jiray labiyi tobanka markii gaadhayna waxaa lagu celin jiray masaajidkii halkaasuu waddankeenu uu ka soo bilaabmay qofkii doonaya inuu qurux badan inuu fooxu yahay halkaa ka dheehdo intaynan wax kale u leexan mar labaad haddana haddii cidi tahriibaysa annagaa tahriib lahayn waqtigaana joogay hadday cidi tahriibayso annagaa tahriibta ahayd inaan tahriibno laakiin wax sababa looma hayo oo rasmiya idinka iyo wadamada kale ee caalamka ee tahriibta samaynaya qaar baa laga yaba inay dhahdo waddan aan la aqoonsanayn baanu ku noolnay wadamadii la aqoonsanaa ee dhaqaalahoodu fiicnaa ee bilyaniska uu ahaa ayaa tahriib samaynaya soomaaliya iyo somalilan iyo jabuuti iyo eritreya oo bariga afrika ku yaalla waxay qayb ka yihiin waxay qayb ka yihiin wadamada bariga afrika ee tahriibta faraha ugu badan leh ay dhacayso laakiin afrika wadamo badan oo kale ayaa tahriiba waxaa laga yaabaa markii masiiba dhacdo in la baraarugo mas-uuliyadda labaad la isweydiinaya waxa weeyaan tahriibta lafteeda ma waxaynu dhaleecaynaynaa uun qofka daada yar ee doonaya inuu tahriibo boqolka sagaashan iyo shan ama lix waxa weeye dadka tahriibaya waa dhalinyaro weliba waa kuwa dhaqaalaha awoodda u lahaa inay tahriibaan dhowr iyo toban kun oo doolar baa ka baxaya maanta nin aan waxba haynin oon balaadhna lahaynin maaha ka taariibaya laakiin ninka taariibaya waa kii shaqaynaya ee shaqadaba haystay dad baa laga yaba inay fursad kala dareemaan islaama la hadday taariibaya kula shaqaynaya idinka shaqaabaa idiin soo bixi doonta laakiin waxaan leenahay waxa weeyaan yaan eeddu aanay noqonin shaqo la-aan baa laga taariibaya laakiin asbaab kalaha loo raadiyo
مدى اللبات أيضا نتلاح ويدقال الآن هدين اللي هو تهريب يا عدة تهريب يسا تهريب توقو بضا سمين يسا وانتي دبقات دحي وانتي أود يسا وقيران سيديد كون سقال كون تمو كون الدولار إلي خرش كريان أو يكون بحيان إن دبات اللي جرتا سيدا أود يد إنغو تاك دونينا إذن كنا أتيهين دهدي أقوي هنالا نعلم الباتين ما بين كل ذكرنا معلم يأرض هذين النهاي وقفت عدة وقوب بمايد إسامين كل يلين لهيد إن الوحن أي نضاد بضنك الجلو إن جوس قنعنا كد ما أي برشاد الوحن كورانا قنعنا وعي قلب برشاد وبهند وكا برشاد وعي قلب ها فرها بضن أو بهند قيبات كتير وحتي في قرن كمر كنوي ما دايرة وحن دون قرب كنوع عاسة إن مشاعد كل حق لنا لكن ما دام أي فضو بهيد فصحنا وسارد وحبرشاد أي سوي شيء ديسي لحشاء وحن غطينا من لنا مركا ويا هذا أرض الساد وكلن تان أنا ذا جراس والبا أنت أود إلى سكديني كسر قاضنا صدق قف أما لم قف أما فرقف صابت الواحد هاي إذن كم إذن كمان يرينا الحفلة دون كقيب كشان لكن وحن إذن كي يرني إن أبحث دواد اللي هم يعرف تيجي دوكنا كده لتان استمر كان عدي بقول نقطان برشدة أنت هذا كله هذا جراس كني تاي يا أقل أنا لقي وحل أنا تهريب سامي ويري أقل أنا تهريب سامي ويري هدي أنا يراي هدي أنا وشرينا وأقل أقل كحجة لقي تهريب سدى أودت أيين أكو قصبنا هاي مجالول يتولول يمرول يأقلول يجابولا إن تشغلو إن المسؤولين دين قاضنا هذا اللي هم دليل بان هاي وسير كأربعة دبته إيش اللي جي سامال أمد أهيد كوني سجال بقول دور الحين ذي وهذا سديد اللي قاعدين شر 28 أعبد يسد على حفلة واحد شو كأنه دقيقة هاي وسير كأربعة دبته سامال وهن شري مركا حل قاسي دعني من دعك يربوها مركا نيدها قرين ده ليربان هانو ولي وحوي وحل قرية ير نيسكي قراعي ينداد من دعي حل يداسي ما تبقى دبانو نقم وهم بربر بادعي سيجارو بربر ناقو سيدعي لكن كماشا بلان بايلو سماين إن عقال من حوالي الله من حريستان لبعض السمال لان خدد وخدبذين هي استاديون كاين هرقيسة وحاولها وإن ندنتين إلا من الأكوان فقيق ورحب الله قدسة هرقيسة وحنا نساني فقيق ونانتها يدسيين إن بضرر كمدي إن بضر الكمدي ويدسيهن لح دباقي إيشن دباقي آفر دباقي ويدسيهن ما رأله ده واحد كل قف لما ده حل جاء ويسوق خبذيني أو حبه هينين أو كل ما ده قف كدون يمر كائن ويسوق تعب وحتاب عضو استمر كدون يين وح كما قبص ضو وهو بنت استمر كأنت أنا ما لحظة أين الله هذا إنه أي نلفر ده ماشي أي فديا لفته إذا إيه تنقرسانه مهم جدا ما هي نتكون يسير سوري ديسان لكن هذا ليه هو حبا متر خلدا وحن تعلن لها إذن كود أداة شوقة إن أدمانت من قريسان وطرادان سيدبان وفريسان كرا وسير دولة وسير دولة سكده وسير وحبرشاء أما ماليدة أما أريمة بيدة إيه سومالا سيدبان ما شوقي قاد كرا حق بعض الله هاي مواضم بات هاي دستور كوحلي وانا القدارة كرا وحن ودارة نيسا مركا تاني ميدة هذا يدنا قري مركا انت أسان كيب حيا أدد مع سنتين وقت جاي سنين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waa hagaag aan Cabdirsaaq aan wuxuu mooday galaaskiina xisadii ku jiray ardaydina way soo horistaagtay markaa in waqtiga dheeraaday in toosbeen gudagali doona barnaamijkeena sidee loo joojin karaa tahriibka in waxaan filayaa in badan inaad fahanteen macnaha iyo ujeedada boardka ay alfa soo diyaarisay in badan in dhuxa su'aalaha madaxda weydiinaysana kuwa aqal gala oo idin anfaca idinka waxa laga hadlayaana waa idinka waxa loo doodayaana waa idinka wax wax qabadkood iyo quruxdood iyo sharaftood iyo karaamadood loo doonayaana waa idinka in barnaamijkeena ay gudagali doonaayo madaxda kala gidisan ee habeenkan caawa barnaamijkan ugu casuumanayaan u gudbin doona in waa maxay tahriibku waxaan siin doonaa in madaxda habeenkan caawa barnaamijkan ugu casuuman wasiir dawladda ayaan ku raasin doona codkayguna uu gaaban yahay walaal aad loo maqli maaye samaadi kala way nagu wanaagsanayd hadii aad keentaan سمعتي كله بسم الله الرحمن الرحيم نورت التهريب كدواء أفو أدوكتين إلي شرتو انت بضانا دالي يرادا ايا سمايسا ان وحويان ودن كيني بالاقا بحيا ودن مكالا لسي مرايا ننت يورد كو دوفا ايا من مركب راع ابا هرتا انت هوري ايا من سحرا سي لغا يبا وحويان التهريب دواء سكون مدون وقفت قرغي سي كتغيا وكاها چريا ودل كلا تغيا kaasina de wax badan ba qabsan kara oo ku dhici kara dal aan lahayn marka uu tago wax badan ayaa de ka hor imanaya hata haduu ka nabad galan nolosha adag ee uu sii marayo ee saxaraha iyo dowladaha kale haduu ka nabad galo halka ugu dambeysa uu tagaya dhib waa kula kulmi karaa for example waxaad ka soo qaataan anigu waxaan baxayso 2003 ayaan golaha wakiilada iska casilay dibna waxaan ka baxay addis ababa waxaan tagay ingiriiska weligay yaalahay meed kasta aanu ka tallaabsanay meed kasta
oo dib ah oo waqtigiisana soo maray anoo ka talaabsaday wadii ma ooyin laakiin waxaan ooyay markan ingiriiska tagay ayaan ooyay hadaba aniga dowlad ku baxay oo dhulkii tagay oo maxaan ku dhaadahay oo dhulka aan arkay si laftiisa ayaa waxaad kala kulmaysaa dib aad u fara badan ayaad kala kulmaysaa haddii muuqata tahay haddii dhaqanka tahay haddii tahay maxaan ku dhaadahay dee wixii aad taqaanay halkaa yaray imika boorka badan leh ee duqsiga badan lehna wuu kuu soo hilaacaya haddaad si ka nabad gasho konfuuska halkaa aad ka nabad gasho oo ilaahay ku nabadgeliyo aniga caruurtaba ilaahay ku nabadgeliyo waxaa laga yaabaa inaad marka dambe markaad 10 sano joogto ama 11 sano aad joogto aad iskaga soo dhaqaaqdo marka taariikhdu waxa weeye waa aafayna wada haysata oo dalka oo dhan iyo dowladahan aanu jaarkanahay nigeriyada badhaan kale waa laga taariiba dhalinyaruway taariibta ingiriiska taliyaan waxan meesha la yidhaahdo maraykanka waa laga taariibayo gobolada kale u kala taariiban oo loo kala dhaqaaqa marka taariibku waxa weeyaan wax ummadda iskaga abuuran inagana imika de waxa weeyaan waxay na dilayoun isteeshinada loo sameeyey iyo musalsalkan loo sameeyey iyo dadkan lacagta haysta ee la taagan lacagta la taagan ayaa madinaya si aynu ku joojin karana waan fikradeena waan la dhiidhiibi doonaa idinkana waan idin dhegeysan doonaa marka hore jaamacadda alfaa mahadcelinay horta dee waa mahadcelin profesorkiya profesorkana soo casuumay iyo maxaan ku dhahdaa iyo nimco iyo dee jaamacadda lafteedaba aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa jaamacadaha had iyo jeeraale waxa wax loogu sheegaa ama khudbadaha looga jeediya waa uulul caqligii waa dadkii caqliga lahaa wey waa dadkii madaxda berito la noqon lahaa dhalinyarada laguma joogo laakiin waa waqti lasoo maro waad ka socotaan marka imika idinku jaamacadaha ka baxdaan ee shaqooyinka gashaan sheekhuuq baa gelisaan waa weynaanaysaan waa ka baxaysaan markaa dhalinyaradii kale ee aad dhasheen ayaa soo gelisa markaa meeshii soo gelisa taariibkani wuu iska jiray weligii yaaliiba wuu iska jiray aniga awoogey wuu taariibay labadaydii awoobe way taariibeen labadaydii awoob ee isku xigayba way taariibeen samad garan markaa bahalkani bahalin kaar qaba laakiin waa la kala yaraa waa la kala yaraa deedna waxaan garanayaa kuyo deedna geel iibsanaya oo inta waxoogaa soo shaqeeyeen geel iibsanaya ayaan awoogeygii koowaad aan garanaya waqtigii cabdilla xasan uu dadka ka xoolaha ka xaaqay carabta iyo cadan iyo meelahana loo taariibi jiray aan fogeyn ayaa loo taariibi jiray markaa deedna waxaan warta waa iska aafo qaran imika way adkaatay oo waa la adkeeyey qolada reer yurubna ma ogola in ay halkaa inta loo soo taariibayo halkan dadka ay inuu wax ugu taraan iyaguna ma ogola oo waxay jecel yihiin in dukaankooda weyn laga wada adeegto ayay jecel yihiin dukaamo waaweyn bay leeyihiinoo 10 kun oo qof 10 milyan oo qof baa asbuucii ka adeeganaya deedna waxay doonayaan 10 milyan ee iyaga halkaa ka adeeganaya lacagna ma waayaan inay shaydaan u sameeyo iyona wax kale u sameeyaan ad garanaya dhulkana dee iyagaa samaystay adigumaad samaysan dabeetana waxa weeyaan markaad waxoogaa kasoo shaqaysatana waa laga yaabaa inaad iskaga soo noqoto haddii aad ku badbaado ilaahay kugu badbaadiyo markaa deedna taariibku waxa weeyaan qof haajiray oo dalkiisii ka tegay oo dal kala tegay markaa dee wax fara badan baa waxaan ku wareejin doonaa qolyahan kale haddii ay waa hagaag aad baad u mahadsan tahay wasiir dowladaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaad ka codsanayaa in madaxda iyo ardaydaba inaad waqtiga soo koobtaan maadaama xilli dambena tahay barnaamijkuna uu aad u dheeryahay waxaad ka codsanayaa 3 minuud ugu badnaan inaad fariinta fiican aad ku gudbisaan waxaan dib ugu celin doonaa isla madaxda ee wasiir ku-xigeenka ciyaaraha cabdirashiid ismaaciil kaahin marka la leeyahay ciyaaraha waa dhammaan idinkoo dhan bay wada turjumaysaa wasaaraddaasi weliba dhallinyarada waagaaga wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dalxiiska cabdirashiid ismaaciil kaahin ayaan dib ugu celin doonaa su-aashu waxay ahayd waa maxay tahriibku waxaa kaloo aan sii raacin doonaa su-aasha labaad oo ah maxaa sababa tahriibka bismi illaahi raxmaani raxiim madaxda sharafta leh kasoo qeyb gashay iyo jaamacaddaba iyo t v-ga qaranka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdi tahriibku waa hayaan qofku uu dhulkiisa ka hayaamo oo uu ka tago oo waddan kale oo uunu lahayn uu taga weeye tahriibku sababtuu doonaba ha u tago
واجي هراء مرك غير كود وحلو تهريب أي إنه قفكو شقاء دول كاو كسو شقيستو إنه دول كاسي وحكسو برتو عافيمات سببها صورن ولو تهريبي مركا إن تهريب كأن مانتا هي إن إنه كهذا الله هراء لاس شيء إن إني وكدوه يهاي تهريبي دي هراء بل سدد كتهريب يا أيهين مدل كلاسكي أما قفكي سبو حيلي كرا يعدي كسي سر ريسابا إن يدو ترا قادر وحا كوب بحايا إسكب بحين كرا يسا سيدا إنو أراغني وشخصيات كتهريب يا إن كوا شغينا يا كاميدا كوا حكومة دو شغينا يا وزاردها كشغيا كوا كشغيا إن شركتها كشغينا يا أيا كاميدا وحا كاميدا إن هويو أقل كيجي، أذايك أجين توصي قلب كي إيش كي بدل إيش أي كقالتي هذا نالكو تهريب تي لعكتي للسيء إن أي جوجش أقل كي إيش كي بدشو، مركا تهريب كمان تا إن دقي إن دحيا له، وتهريب كدون نوعي أي نقانيبة، سببها ساهرة لوجو تهريب جري، ما أنت سا أنا جو حي إلى تاي سببتا. ugu badan ee dhalinta tahriibinaysa inay tahay in ay yaro Facebook intuu habeenkii soo joogsaday deetana isagoonba soo quray aanba soo qadeynba ama soo ashaynba daar yar oo qurux badan iyo dhul kaliino nadiif ah intuu soo joogsaday deetana yiri waxa anaal iyo dhulkaas aan joogaa iyo halkaas aan ka shaqeeyaa deetana ki halkan joogay uu hii kacay oo siiri malaha waa lagu dhaama su'aashan waxa qusay doonta dhalinyarada hor fadhida jaamacadda alfa ka socota لأن يرادو مركز تدور مهيما أي كل يهي سويال كي تاريخي تاني يلحدن كي وانا عدود كوبات إيه دل كينا مانتا ما تهريب إيه مرقا يالو سو كردسان دل كينا سومالي لان ميان دل كي يدد كوبا يدين باهنين سوياشا سوحالي عرددا چاما عدد ألفا يهور فردا حديما لبادا لكو عليو سوياشا وحاوية لأن يرادو مركز تدور مهيما أي كل يهي سويال كي تاريخي تاني يلحدن كي وانا عدود كوبات إيه دل كمانتا التهريب يوم رجاي هذا سوكر بسن ميان ذلك يدد كواي دين باهنين. ما قاعد أقول هذا علي يوسف بكال بحكي ترسنا هاي كلية داي سي تي سينير and هذه أنسى أشياء كشوابه and أرتد اللي يرد ده وحويين حوق يدلك أو مرجع بدن بعد يدد كهاي استمر كي تهريب والد كي وهاي استد ذلك وهاي استا قارن كورد بيك تهريبين بس أشياء سوى حي وبهن تهاي إن قرش لقى يشوا دمان dawladda xaga dawladda haday noqoto ee dadka ee ilaahay wax siiyay taajirinta haday noqoto in la sameeyo qorshe ee loogu talagalay oo lagu joojinayo tahriibkaasi si looga hortago aafadan tahriibka ahe dhibtan keentay in ay dhalinyaradu xooga ka baxaan wadankii waayo wax weyn xukuumadii xilba ka saaran ee dadkii ganacsatada ahaa ama taajirinta ilaahay wax siiyay oo xilba ka saaran dhamaantood waxa loo baahan yahay in laga hortago oo laga een loo sameeyo qorsho ay dawladdu yeelato in qorshahaasi ku darsato sidii ay dhalinyaradaasi loo joojin lahaa iyo een dhamaanba in shacabka dadweynaha iyo ummada Soomaaliland ay iska kaashadaan markaasi waa aaf qaran oo runtii ka timaada dhalinyarada dheedeen khasaarana way keenaysaa dibna way keenaysaa waayo waalidkii ba dib ku ah dawladdi ba dib ka waxa fara badan ba keen kara marka waxaan leenahay dawladdu weyn qorsho sameeyso dadkuna ay kaashado iyadoo kaashanaysa dadweynaha dhamaantood marka waxaan leenahay sidii dawladdu ha sameeyso qorsho marka hore talaabaha keento ee wax weyn iyadoo kaashanaysa shacabka iyo dadweynaha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh in aad baad u mahadsan tahay in waxaan u yeeraya gabadha iyaduna in soo gaad bismillaah magacaygu waa Nuur Axmed Maxamed waxaan dhigtaa horumarinta bulshada kelmadaas oo loo yaqaan development study luqadda qalad hadaan ugu yeero هذا نسكتايو سؤالشان وحن من بدن سويدي أما إن بدن هرت مركا دالين يرى الله اللي إريقا دالين يرى ومركا وطن لقيمين ايو أما هور مركيسا أما هو سديعيسا لقا قيمين ايو وحلوقو قيمين ايو كل بدالين يريدي سو انت اي لاك تاي سدو كلانا هبكا ايو فكريان سدو كلانا مدح ديدو هبكا ايو جهينيان هذا نسكتايو سؤالشي انا انسرا هذا بل كتشواب waxaan oran karaa in dhalinyarada business administration ka
تصالح دان سوقات وحجرة دلن يرين تاسوكون او جامعة داكا صباحا فكر بايكانان إن بدن نوحا لغسو عليا دلن يروي فكرة دلن يروي وحقبتا إني كا فكر كي هيا ما دامد لباتن سنوضو دودواد وحبراني سين كبعدنا دلن يربا ترتا فكرتا waxay isku dayaneen inay suuqyada Hargeysa ay ku daadiyaan haddii gobolka gobolada iska daayeen bal suuq Hargeysa kaliya intan dhaxmaraan soo qaato way fikiraan ganacsi bay abuuraan kabacdina in waxaan is in badan is weydiyay su'aasha ah talo dawladdu qayb weyn ka qaadataa tahriibta kabacdi in dawladdu haday qayb weyn dhalinyaradiiba waxay sameeyaan ganacsigi markay sameeyaan in askarti iyo ayaaba eryanaysa dhalinyaradii waxa in xogga ku saara dadka hantiilayaasha ah hantiilayaashii marka ay waxay u adeegsadaan dawladda dawladduna sidoo kale waxay soo adeegsataa askar baa loo diraa askarti way eryadaan waana kala wada indilaan kabacdina waxa soo gaadha dhibaatooyin badan baa dhalinyaradii soo gaadhay taasoo niyad jabinaysa dhalinyaradii kale iyaguna ku hamiyay inay horumarka gaarsiiyaan mustaqbalka sidaas awgeed waxaan oran lahaa dhalinyarada marka laga tago maamulka ee madaxda dawladda iyo sidoo kale ganacsatadu ha iskaashataan oo ha loo sameeyo project ah in dhalinyarada laga caawiyo in dhibaatada haysata taasoy ka badbaadayaan dhaxanta iyo ay ka badbaadayaan cadceeda kuleylka ka haysta iyo ay ka badbaadayaan askariga dilaya okay iga raali noqda marka waxaan oran lahaa si ay tusaale muuqdo inay ku noqdaan bal horta dhalinyarada fikirtay ganacsiga abuurtay intaan kuwa kale loo tegine wax baranaysa ha loo sameeyo project muuqday kuwa kalena tilmaan ku qaatan idhaahdaan mustaqbalka markaanu soo baxno kuwaasoo kale aanu noqonayna waad mahadsantihiin in aad baad u mahadsantahay weliba waxaan kasii jeclaan lahaa su-aasha aan idin weydiiyey ood beerka ka saartaan hadalka dib aan ugaad ku mahadsantii laakiin intii nii ka jawaabtay ee sida fiican uga jawaabtay dib waxaan ugu noqon doonaa doorka ay warbaahintu ku leedahay la dagaalanka tahriibka waxaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya maareeye ku-xigeenka telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland mustafa qodax ayaa mikrofoonka dib ugu celinaya bismillaahi raxmaan raxiim waxaan isleeyahay horta aad iyo aad baan runtii ayaan ugu mahad celinayaa madaxda kasoo qayb gashay doodeenan fiican labada wasiir iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda alfa cabdirasaaq mar kale waxaan uga mahad celinayaa jaamacadda hawsha ay runtii aafada taagan ee xilka iska saartay waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardayda iyo dadka kale ee haddaanay jaamacaddaba ahayn nagala soo qayb galay doodan ay ku jiraan baha saxaafadda sidoo kale t v-ga iyaga qaranka oo caawa deen hogaaminaysa nimco wariye nimco iyo kameramaanada halkan taagan dhammaantiin soo dhawaada baanad leedahay waa mawduuc ballaaran runtii oo dhibaatooyin badan inoo geystay u baahan in meelo badan oo halkan intiin ka ballaaran in lagaga hadlo waxaan isleeyahay kama bogan karo inaynu halkan tahriibka caawa inaynu dhibaatooyinkiisa waxa keena raadadku inagu yeeshay inaanu habboonaynba inaan caawa halkan kagama bogan karo laakiin wixii aynu ilaahay day naga waafajiyo sidaa madaxda horeba uga hadashay iyo ardaydaba ayaynu ka odhan doonaa su-aasha nimco weydiisay malaa aniga waxay ahayd doorka miidiyaha ay tahriibta ku leedahay waxaan isleeyahay dee miidiyihiiba imika iska batayba social mediaha ka awood badanba kan institutionsku ay imika hogaamiyaan sida ka t v-ga qaranka iyo ilaa halkay doonta gaadhsiiy ilaa cnn iyo aljazeera dheh waxaan isleeyahay social mediaha kanaan cidiba xukumin baa ayaa ka awood batay baan isleeyahay waxaanan isleeyahay mar walbaana waxaan ku fikiraa aan islahdaa tahriibta qayb weyn ayuu ka qaataa inuu dhiiri geliyo social media dhowr sababood sidaa laydiin sheegay mar weeyaane dhalinyaradu iyagoon waxa ka hooseeya eegin kuwii tahriibay sawirada fooqyada dhaadheeree dee ragga sidii wasiirku sheegaya cabdidheere fooqyada dee ragga fikiray ee tabcaday ee in badan barafka usoo samray ee haragga usoo xidhay ay dhisteen inay yaroo isku soo hoos sawiray ama inay yaroo isku soo hoos sawirtay oo wuxuu qaatay iyo nolosha iyo wuxuu kusoo toosay iyo halku seexday dee ilaahay ogyahay sawirkaasoo qura ayaa laga yaabaa inuu dhiirigelin badan ku sameeyo dhalinyarada halkan joogta waa inta ugu yar ee macnaha uu dhiirigelin ama social mediaha ama mediahuba uu ku leeyahay waxaana imika
حنون سكتيرا او نمان كادون كيما كاين تبدل تكنولوجيا دا يدا وحان لغوها غامين يا سمستير هير قلباتكو رنتي فكر ادو شقي او دا اي كتلا قلين با اي ادون كاي كوها استانيمك او شقي حقيقة او اه اينا يددك مسكحة دا كاقبصدان مرايكن كبالو فيرسدا اي مركا اي رير قلباتكو ميلا ويرريان دلال ويرريان وحي كهو ريسيان وعي قلين ميت كلانو يكدن بيسيان هدي ماشا قبصدان اي هداني قبصن با وحي دا هداني يقون قرينين تقال كي قريق وودا ما دي وحا هاري كي مسكحة دا بيلا هدان إنك واحد مدعين كي مسكحة دا يدون تقال قريبا لينو كي مسكحة دين لينو قبصدا إنك ايو الدنيا كلاو فربادان او دلال يوروبي كتيران ايشيان كتيران افريكان كتيران حقيقة وحان استيها يواين مركا دي سوشيال ميديا ها ايو يو ميديا ها هير قلبيتك هو قامين يا باين تبادان لينو صرع طور وين بيكا قاطة إنك لكن دي وحان يقلق دبون وحان تعلان لها دو دعا وين علمدنا إني نقلا إن إني نقلا غيب قاطانا ودادنا أحاديث يو آيات القرآن هو قلب قد يا إن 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 إنه قلت لنا دو دين وسبب طبعا مركض ايك توحن سيدا عن شيء يو مرها دي مسكحة اللي نجد دي يو وحيابا تشوش لأنه قفر يو إنه دقن رير قلبات يو يو وسترن لايف استايل كاينو شعلاني وحا كلي هي اللي قدوين كرابانا نقو سلاهاي وحويا وا عقيدة دي باي نقاح ماتين عقيدة دي لسوء ليو إن إنه كفك الرو دين تيني سو بنايد نلوشي أصحابتا أنبياء دي إيا وحي سوى مرين هل كاية الدنيا دي كتها جنائين وحان استيهاي قفكو هل كامر كو ديبو كنقضو إيا وحي نو دقنو لهين إيا دين تينا مركا نكو نقضو وحو اللي بايا دي كتراني أيا نقو استيهاي عقيدة ده وين ديب أتوسينو أيا نو حكو فهمينا ينو تهريبك كامار منا قفك تهريب قفك تهريب يا وحكا لا وما تهريب يو سو ما هاينو هلا اون نلول تن وكتشرك ونكسن ها وين تا انو ساسان استاها لما انت تهريب تو انت اصون سيدي وشيغي وح بدن هنتي وحن لو داقا ايقو هرييي ان بروفيسورك عبد الرساق قدوم يكو حيجينك هذا لب بدن او عن اوران لها ايو يري دوار هنتي سي اناقو مركنو انتان كاي رينا ساقاشي ميدي حلية داس ودن كوين تاوكا رفاد بدنا شقادو وي كاي رايد نلاشو وي كا هرقيسانو كسو نقنو anagu anagoo yareero dadan yaraaho boqolka guriga isku xiga midba bariis ugu kari jiray waxaanu ka sawirin jiray 5 km marumaysanaysan bariis kumiyo deenu raaydin kay maka urta bariiskan ka garan jiray ayaan ku garan jiray 5 km halka heegada hargeysa qamadi lagu kari jiray 19 km iyo qamadi baa lagu kari jiray inta saliid lagu daro iyo biyo u dhaxay ayaano basbaas lagu daro ku casaato aya lacuna iyo liskuma gaari jirin markaas aad oranaysay qof ka garanayso maan qadayn maanta halka haafi ka qaad ama xariyaha ciidamada oo markaa SNMT wadanka qabsatay oo cid kale ee bariis ba cuntaa iyaga laftooda markii dambe oo ka dhamaaday markii dagaalada isku kayay waxaanu galay ama qofka xari ciidan oo qadada tagaana nasiib u lahaa runtii lagama wada sheekeyn karo nololihii la soo maray de waa intiina badane ama waa dhalateenun ama de mabaydan dhalan gaarkiin aqlina waxa laga yaabaa inaan qofka dhexita jiray inaan aqal lahayn baa laga yaabaa anagu laakiin waan garanayna waxaan soo diinayna markaas aan imkada isweydiya aniga inaan ka yeeyo imka jaamacaddu galayo glass first year kii ku jira jaamacadda Hargeysa dhigta intiisa markan laakiin nolosha ku noolaa waan garanayaa inaan ka yeeyo imka qol buu leeyahay guriga ku leeyahay gaar aho computer desktop inuu yaala laptop inuu leeyahay iPad inuu haysta baa deeg waa xaqiiqda inta aanu haysta waan ugu balan qaadayaa waxa leeyahay xitaa shaqo ma way sidoo haddana habeenii maalin waxa wadnaha farta kaga haya inaan kayga inu tahriibo oo waayaan wadnaha farta kaga haya ma nolol la'aan baan markaa oran karaa mise dee wax kale iyo nolol khiyaali uu jiclaaday oo riyo ku nool yahay oo mahalakad iyo dee wax ilaahay la damcay oo malaa saayidkeenu daadinaynaa oo dadka inta aan loo baahnayn ba dunida ka daadinaysaa oo marar soo dhaynaysaa masaayidkiibaynu daadinaynaa misin nolol la'aan iyo rajo la'aan bayna haysa bal su'aashaas inuu u baahnaa inuu ka jawaabno anigu waxaan isleeyahay anigu waxaan isleeyahay mala dheeraadkii baan daadinaynaa qofte saacadii sidmaatayna horta lama weelin karo su'aal kale haddana isweydiinaya iga raali ahaada hadalka hadan ku yar dheeraado su'aal kale isweydiinaya waxaan isweydiiyaa intan anigu garanayo imaka ilaa 2005 ayay tahriibta xoogaysatay oo garanayaa inay tahriibeen intan u jaarka nahay iyo intan aqaanay ee ila haybtaa iyo intan qaraabanahay iyo intan aan aqoonay asxaabtaa ee cid kale iga sheekaysay ba
ما أنا مقال إن تهريبته أما إن تهريبه يو هرجس يقولي كل خسارة استنتي تدكي إنتي كوريسة دافئ ده في سوين كعادي جاكو دافئ إيش دي لو دافئ شرير دافئ كمان ترين ترابا إنت يوروبي هاكسنيدا شقادة اللي جهري ترين لكن تدكي تهريبه يي ولما أنا مقال قف نلف في عن أما قولي خسارة استي أما يسقوا ونكسن وحساب رتي سود جي ما أنا مقال قف كستوى أنا مقال وعلى قد ديرين يو حللي يا أما ودرب أوت من غضان ورشي بكرة عاي أما وحللي هاي شخص إنه مقال يو ولي سقيبا هبل العقل ودرا مهبل يا العقل وعلى قد بدرا هذا نوع شرع ما هيان وي إيه ذادين وي صو هذا يعني نوع حليه وان بابا نوع نشبنا وين تصوص عطيس كتشو قدها هذا نوع حنارك يدوي هي أول سير هرا وان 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 يا بني ثانا إلا إن مركو قفنت ميل تجا ونور في عنك صور رمو أي وي ما ده يسقى قروح بدنه ونعكسنا ولا عكسه ته وحبذ رأني سد هذا به يكعي صراني هر كان أدم مر صير در سعودي قال تيجي شرو أنت العقل يي ما ده قرر السعودي سنشري شناء لا لون شرو هنا تقول قروح بدن بقارد على سنشري ويدا ما في تيتة تدك يورب كي ما دوه يدك أركه بريجيو هروه بين كي يردار كروح بدنا يعني مكمل يدك كروح بدين إنما ده رهار جسيه بلا رهار جسنا لهذا يلا ما خلك رتاي مك أنا جم مر باقف كديري دبك كي ما ده إسكت ده هذا مال كله مقالك كله إسكت ده تري دبك قف كي ما ده مر بهار جسيه كده مكان شري ونورين تري قف كسحوك كيم عذر ككورة يي شهر كيسي ونقدر دام سنة شري كفتنا ها هاته نورش إنه كنا الله واقي بروفيسور كشيء جيي تهر جيسو ودين كاركو فوقو ودا مرايدا كدسن تهينو بور هينو لهاته عميلو واناكسن بينو كنو الله بالعبارة فهو هر جيسي قدر هذا تكسي حانسا يبرو اي يبو رمي يمرك هر جيسي اللي هاي ودن كينو دن مغالين كودن بيتسالو تاي نبت قلي انو هاي سنايو حينو كرا حي سنة نادل نبت ديسو اي بقول كيو بقول ادو واناكسن تهي حداد تيابو دول بد دولار كو قاتو توك سقطان ده كاس هرم ويا مر هدانات كه بقنا هدات برعو ولا لقيسين تقول الجوجا بتين لنا جاي قاعدين ما بور ما ولا لقيسو نور كفي عن يا أمان كفي عنو عالم كنا لقينا وليه مثلاً أما عند ركها ما قحينو نور الحمى كما قحينو مريكا كوالله واحد شو جا ضد لا يده هذا وجريهين ضد بعض مظاهرين هبينه بتي في ذاك دعوانا نهار كنا سياسة داري ما هاد بدة يا مريكا كأية إنجليزكو سدى وش قيسا واسية جوا ذي جيسا هم ودينا مركا عدون ككلاب العقبة لسيين تاسو بليون ومريكا كل يوم إنجليزكو أما ترملكو هاو قاعدنا إن ترملك يا إنجليزكو قف كاتوني يا أنا شو جن أما قف اللي بيقول لي هاي والله كده هذا على سحبة إنجليزكا وضد واحد ترى إنجليزكو كده هذا سحبة هم لصة واحد ترى مريكا كده كده هذا سحبة واحد ترى ضد بالعمل هو شقده ولدوه ذي بترى حتى أنا مريكا كو سوى دون كمسك حد وقد قال عكتي سوى حكوفن قرينا يا إنه إيش يا أفريقيا كو قبصده horta haw qaadanina in lacagta intii ay ka dhargeynaynaa inay noo keenan siyaasad ba ka dambaysa ina idinku halka idinku fadhaa mareekanka u shaqeynaysaan marka ku fikiraysaa inaad mareekanka tagto oo istiriidada ayagu sameysteen aad lug lugaysaa adigoon sharci haysan oo quxuntiya ama aad ingiriiska tagto iyagay noo shaqeynana aniga dhalinyaray waxay la tahay cid ugu badan ee la dhageysanaya ma aha anaga idinka waa weyn waa idinka tahriibta haday idan idinku ka hawlgelin waxba yana ku meereysan dawladda shaqo abuur weyday iyo dawladdu weyga shaqeynta ka badan ma abuur kartaa weligeed yaa hadayn horumar kasta gaadno dad ba jiraan ee weligood dawladdu shaqaaleyn kareen halkan meel lagu shaqeeyaa ingiriiska ku tagay meel shaqeeyaan qofka halkan wax ka sameyn karo waayo ka abuur karo waayo shaqo yurubna walaal inaan ku shaqeysanayn taana ku xisaabtama qofka wax barta ee master degree hargeysa ku diyaariya ama adduunka kale taajirba ma noqdo anigu waxaan garanayaa master baan u hargeysa ku diyaariyay qaar waxaan garanayaa diista caana british kaagtiisa dhigtay maalintii hargeysa soo galay oo imi ka fooq dheer magaalada kule diista caana buu ka bilaabay imi ka waxaan qaanaa qaariga inkan badan oo maxaad walaal magaalada gudaha ku haysto shaahayibiya ayaan qaanaa ana habeen iyo maalin ku fikiraya inaan siyaasadda ka siibtoon dukaan yar furto amaan jiingada wadada ku soo jeediyo si aan nolosheedu u dabro si walba nolosheedu hana ku fikirina marka jaamacadaha ka baxdaan haddaad shaqo xafiis weydo laptop isur dhiga weydo inaanay nolosha taas oo qulatay ha ku fikirinee skill wax la ilaaba adduunka inta badan lagu shaqeystaaba xafiisyadii way yaraadeeno adduunka way idinka arko computerkii dad badan buu shaqo tiray meelaha qaar robot baa ka shaqeeyaba diyaaradaha mareykanka ay wax duqeyo sameeyaan maqalinaan qaar badan duuliyo wadin dadba ku shaqo waayo duulin jiray diyaaradaha inagana sidaas weeyaan technology guu nagu soo kordhaya xafiiska 20 qof looga baahan jiray wallahi qof baa ka shaqeynaya halkii teebka laga shaqeyn jiray qof 20 teeb oo jiray xafiiska qof computer ista ka shaqeynaya wada heli mayna shaqo xafiise ku xisaabtama in la soo baxdaan wax oo qaarkiin dhulka xaalaan idinkoo jaamacadaha ka baxay qaarkiin rinjiga sida guriyaha loo mariyo bartaan oo guriyaha nuuradeeyaan qaarkiin wastaadnimo dib u bartaan anigu wastaad baan xitaa waan ku shaqeystaa markan doono xirfad laanahay waan ku dheeraaday madaxda iyo ardaydaba runtii waan ixtiraamayaa waxaanu haddaanu tv ga qaranka nahay anagu idin ballan qaadayna inaanu doodaha noocan ah inaanu dhiirigelin doono
جامعة هذا هي عدي كستي أقولي هني سوق من قابسين إنه كل قيوب قدن قيوب قارن دونا أيان أيان حقيقة ندين بلن قادنا تهريب تنا واحد استيها كوا وجب بدن إيه دتك كوا عيقين كرا دتك وين معها واحد سنة سنبين بيدين شيء يعني سوق ميل بكسو جستو نورش يسوي دبري والله هيدين كوا عيقين كرا تعال اسكت يا سلام عليكم وهجاك إن أدبك ما هتسيني هاي ماري في حقيقة تلفيش كقرن كتشمري ده سمار الآن ماري مصطفى قدح إن دبا ينقون قن دونا مرتي ده بينك نعوى برامج كنا قلنا قيب قادن دونتا حمسة دبا ده ينقول تشوكر دي نعرمة هبرشدة أو قامي دونو وقدومين ويا هاي أورك السويدن إن بسم الله الرحمن الرحيم إن قدومي أتا قدوم حاجة مع طالفة وسير كحقيقة وسارة عيارة هي اللي يرد يد الحيسكا وسير دولها وسير ده إن شقد يا رماء برشدة ماري كحيل كتير في قرنك أرضي ده قرحة بدن هلكن صوف ده أتمنى بنت وسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلام يا مرلواتك وحنا دقو مهنا قيا شال مع دالفا أو هون وين كعيارتي إن قوته برنامج لجو عي قلنيو إن دنيارتا سيدا يودن كوجو سبنا لهايين يجواد كيسن لهايين يدي بدر عجاه جوا سن لهايين إن دنيارتا يودن كجوجان وحقيب مية مكقان دون تا هرو مركا دل كولي يهاي انتا كديب خلال كيوة الوالد ميين هل البدني هل كان ميالو لكن دم انت وحينو يالو واجب نصاران هو إن ينو دل كين هرو مركا رسينو ولا حكومت بان قارسينين ولا حسبي معارضان قارسينين ولا أقويها بان قارسينين لكن وحلو قارسيني واو محاي وذا جربا لغو قارسيني قل هاي حكرة واجين يمكولا وين ان دد كين نمبا ددكا een wacyi gelin ugu sameyn kara aad baan ugu taageersanahay imka waxaan aasaasnay urur ka jira doona ama ka jira hadda Soomaaliland iyo UK UK talmahan ugu darnay qurbad jacayl nagama ah waxaan leenahay dad baa ku jira UK shaqalaan ku hayso sida qol sheegay oo aan doonaynaa in dadka qurbaha maca ka qayb qaataan wacyi gelinta oo waxaan doonaynaa in la ilaahdo dadku yaan qurbo joogtu iyagoo maran oo imane iyagoo bal ganacsiy wada oo wax soo kordhiya oo ay dhayn la yimaada in wadanku soo noqdaan waxaan ka warqabnaa xornimada afrika markii la qaadanay gaano ugu horeeyay baan afrikaanismkii qurbajoog bay ahaayeen laakiin waxaan nasiib daraa in maanta inay qurbajoogteen way yimaadaan ama inay xil la qabtaan iyagoo xaq u leh inay duusineynin haddana adduunka kale waa maxay inay noo soo bartaan cilmiyada iyo horumarka wadamada ka jira si ugu faa'iideeyaan wadanka runtii way jiraan qurbajoog badan oo wadanka wax ku soo kordhiyay ganacsiyo ka abuuray jaamacado ka abuuray ama jaamacadaha qaar dhiga laakiin waxa muhiimadda waa maxay inay noo dhalinyaro ahaan aan garanno roolka aynu ku leenahay wadanka muxuu noqonayaa ka haddii faahfaahin waxaan fahmaynaa in aynaan tarin u baahnayn in aynaan wax kale u baahnayn bari naga bedelayna marka waxa laga yaabaa in qaar ku daalan ardayda ama dhalinyarada bari toomaan bariyeen yimaneenba oo yaashii wadanka baa jooga laakiin naga gaabnay waxaan u baahanahay in network iyo qabyaaladan iyo goboleysiga waxa la iska dhaafo dadku aragti ay ka sinaadaan inay dhalinyarada ay la xisaabtami karaan madaxdeena la xisaabtami karaan ganacsatada ay sameyn karaan union ka midaysan dhammaan dadka dhalinyaradii inkastoo deesoo iyo jiro haddana waxa loo baahan yahay in deesoo iyo dhammaanteen weyna mataleysa boolisi ahaan haddana maxaan u baahanahay inaynu ray ku ururino oo iyagu afkan ay ku hadlaan sadarteenku waxaan halkan aad ugu mahadnaqay qiimo labaad ku celinayaa munaasabadan aad ka qurux badan leh in mucaashir doon ay wariyaha ka tahay ama de wariyaha TV qaranka aad buu mahad celinayaa waxaan kaloo si gaar ah ugu mahad celinayaa jaamacadda Alfa oo markastaba jecelna rool ka qaadato wacyi gelinaha noocan oo kala soo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururkan ka socda la yiraahdo Soomaaliland UK Youth Development Network oo idinku macaagacmo farban ku soo dhaweyneyna inaad qayb ka qaadataan waa urur dalka iyo dibadda ka jiri doona oo doonaya inuu horumar wanaagsan aynu gaadhno oo dadka dhiirigelino ma jiraan dhalinyaraan ka maalanay laakiinse hore loo dhameeyo dacabsaaqo uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku waxay soo taagnaayeen waqti maanta ay ka liidato wadanka Soomaaliland laakiin maantana waxaan baranay aad baan deegu faraxsan wadankeena inaanu joogno qayb baan ka qaadan karnaa horumarka wadanka jira midda kale aynu hubin facebooka sawiraanta la soo dhigaya ama snapchatka lagu soo tuuraya yaanu maskaxdaada bedelinay maskaxdaadu a ka xorowdo dadka waxaa kuu soo dhigaya hanaqon qof sawir noloshiisoo dhan u haligaya dhalinyaradii waxaan kaloo laaway waxaanu tacsiyeynayaa
dhan yaradii badda ku leeday oo aad in badan oo kamid aan garanayay maanta intii badbaadeena tiro waxaan garanayaa astaqo qof oo calaacalka iyo halkii taageen leeyihiin ilaahay baa nabadbaadiyo mar labaad dadka ku soo lugayna dadka wadanka joogana iyagana aad baan ugu tacsadeen dhamaan ummadda ee naga dhimatay ee dadkeena ahayd oo waxii wadanka ahaayeen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh een dib ayaan ugu noqon doonaa madaxdeena abeenkan caawa barnaamijka ay noogu casuumaan idinku dhinaca dhalinyarada ay ardayda jaamacadda ee hayga daalina waan idiin soo socdaa su'aalo badan oo habeenkan caawaad kaga bogan doontaan madaxdeena nasiibkaadu yeelateen aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa markoobaad iyo labaad iyo saddexaad gudoomiye ku xigeenka jaamacadda alfa oo barnaamijkan dhabarka u riitay oo soo qabanqaabiyay oo fikirka markaan loo tagnay nagu tixgeliyey nolol sidii fiicneed noogu qaabilay aad baan ugu mahadcelinayaa barnaamijkan intaan ku guda jiro aad baad ugu mahadsan tahay dib aan ugu noqdo madaxda su'aashaan weydiin doonaa ayaa ah dadka tahriiban waxaa ku baxda lacag ka badan $10,000 qofkiiba oo shaqo loogu abuuri karo dalkeena waana dal nabadgelyo ah oo dunida afrika kaga jira baal nabadeed maxaa kalifay markaa in dhalinyaradeenu badaha isku hallaagaan waxaa su'aashaasi khusaysaa madaxda waxaan filayaa dadku dee marka ay tahriibayaan inta badan ma oranay lacagtaasaan haystaa lacagta inta badan waa laga daba diraa dadka waalidka ayaa ka daba diraa anka waxaan oltaa anuu canaaninayaa waalidka ayaa aad iyo aad runtii door ka qaata tahriibta in la tahriibo door weyn bay ka qaataan laba xaalaba uga qaataan qofku isagoon ogeyn ayuu baxaa oo ma ogeynba hadduu doono ma marka qaarna way tabaabulsheeyaan markaa qofkii marka halkaa uu tago ayaa la odhanaya inantaadi ama inankaagii wax lagala baxayaa waxa lagala baxayaa keliya ama waxbaa lagala baxayaa dabeedna markaasu qofkii meel walba isku qaadaya markaa dabeedna waxa weeyaan dee qofku xoolahan uu ku tahriibayo marka hore gacanba uguma jirtaa filaya dadka qaar marka la tabaabusheeyo waxaa la odhanayaa waxaanu leenahay waxaa meel la yimin doonaa ee oradaadu dhaqaaq ayaa la odhanayaa laakiin haddii qofku uu tobankaa kune uu ku tahriibayo uu gacanta ku hayo dee waxba waxa weeyaan wax filaya wuxuu ku samaysan lahaaba deba cimishtar run ahaantii xukuumaddu aad ayay uga dadaashay hawlahaas shaqaabuur fara badan way samaysay dowladda imika jirtaa 6,000 oo shaqaalaha ayaa noogu nabadoo shaqaalaha dowladda 18,000 bay afka la galeen imika 18,000 ayaa afka la galeen oo intaa waxaa loo malaynayaa xafiiska 3 qof joogaan ama 4 qof joogaan 1 qof baa ku filan oo ka shaqeyn kara intaasi waxa weeye shaqa abuur ayaa loo samaynayaa hay-adaha dowladda anaga ka wasaarad ahaan hay-adaha madaxa banaan NGO-yada waa nagu hayaadhnay waxaanu dadkan reer somaliland ee dalkan jooga ayaa shaqada siinaysaan shaqo kale oo meel kale aad u bixinaysaan inta uu hayo nin reer somaliland ama gabadh reer somaaliya ay hayso shaqada ay qaban karayso cida soo kaxaysanina sharcigaana waan baaskarinana haddii laa yidhahdo imika hay-adahana waan kusoo rogi doonaa waanu ka shaqayn doonaa run ahaantii haddaba waxa weeyaan tahriibkan waxa weeye qofka marka hore lacagta uu haysto ee uu ku tabaabulsheysanayo gacanba uma jirto wax kale ku jirta haddii laakiin uu yidhaaha waxaan ku samaysanayaa business baan ku samaysanayaa haddii la yidhaahdo lacagtaa ma helayo laakiin waxaan odhan lahay waalidka kolleyda lacag ba ka daba diraysaan dadka ama kuwa aad u haysaan ku maalgeliya hay-adaha imika halka waxaa jiraa maalgeliya dadka oo dumarka jilcilisan leh wax siiya agoomaha waa la siiyaa waxyaala waxaasi platformadaasi waxa ay ku sallaxmeen oo sallaxay dee xukuumadda maanta jirta dad fara badan meelo fara badan oo agoomaha laga sameeyey waa aragteen meelo fara badan oo caruurta lagu xanaaniya waa aragteen darbi jiifka iyagana waa aragtay oo wasaaraddeedu weliba ay hayso oo aanu ka ururinay ilaa 200 qof ilaa 300 qof aanu ka ururinay oo ay dowladda quudiso oo ay lacag siiso oo waxbarto kuwa waaweynaa waxbartayna ay waxbarto rag iyo dumar bale habla iyo dumar gidaarkaa iskooda fadhi jiray imika inay suuqyada ku yaraadeen waa aragteen waxyaala waxaasoo dhan dowladdan ayaa bixinaysa oo abuuraysa shaqada abuuraysa tvga waad aragteen dadka jooga iyo farabadnaantooda waxyaala waxaasoo dhan looma baahna laakiin waa shaqaabuur waa shaqaabuur weeye rag iyo dumarba
حسبيدي مدوي يغلفتو دوي ودغاليان لكن حسبيدي دقانتا حسبيدي من عارف دقانتا حكم هيان لكن حسبي الحاكمك ايا دولتي داهية دولتي بعد بيرنتو دا شيء تتكون قانتا كما هيان سلاي مركو تهريبيو وحن كو تهريبي قانتا كما هيو اتكلا عايزة او كما كان مركو دولتنا وقتي عن شوق شري وسيركي وسيركي نبتقليل عن مرها ونشوق اللي مدس تنبرد سقال بلو ملاسة وحن مقابلني إلا دوري اللي بعتنا حاجي دود انت هسوما كافي انت بو الله حكومي ولا قدب تشري ولا دبر تشم تشري ولا لدقالم تشري هل كان مكو وحن كوار وحن كوار كتشري مقافي يالا يتوبيان كسود لين والله هو عاصي حافدين والله إنا نعد حتى كاقب جلسة إن محن كورا هذا إن دقا إن آس كيسة إنا نتشرين با هدو لسود لين هو اسمه بالله عاصي يعني وين سوو كان جري انت مقفا انت ايتوبيا كسودلان تدنا هرجيس لا كانو وانو كان جري صدح حفر ايي اهاين انت هان كان جوغي اي لاغو عاصي هادو دولتو اهل ياد لو من سبين كرو تهريمتا ابن لو من سبين كرو دولت بان لو من سبين كرين اورنيال اورنا دنيالدا قولا دنيالدا سويو تي واخ ويان ايدينك وكيل دي كتاهي تي دنيالدا شقو ما هيسو dhaniyada shaqo ma soo xanarkay maalmahan oo dhan tiyo dhaniyaradaasun lagu jeedo organization kaas oo iyo oo leeyahay taariib kibayde madax ka tahay war madax ka baha waxba kama qaban karto dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka lagama xayiri karo balaagada dawladdu ma kasoo lama laha ayaa hal xayira dadka lama xayiri karo distoorkiiba ku taala dhaqdhaqaaqa xorriyadda dhaqdhaqaaqa hadalka dhaqdhaqaaqa wax walba marka deedna wax weeyaan ma xayiri kartid من كويري وحن تجيء وان دقائق جاي وحن تجيء مصر أما وحن تجيء إن جبوت من تجيء ما بيرش من تجيء ما حير كرتور دنيارا وتهريب سأورن كرميست فهمتي لكن وحن ما هنا أنكم قوم إثيوبيا أبي أبي فهمتي أيوكش كنسي تدفر بهم بسوء رسوا سوقلت إسلام أمريكا وحن سمعي سي مثل بس بورك سمعي لا أنت أمريكا لغوتك حتى هبلا لا لقيتك هبلا لا لقيتك يا أمريكا دام لا أكل قبانيا أما كفكي وحن سكجب النقرة يا وحن نغني بالكين ديجيتال بنغنيها ده تنا مركو مرك حاجة شرع لوجا صدر لفتيده وحن بس ويدارنا يا مرك صدر لنا كوف كي وشرع هايستا وشرع يا هايستا يان ده يريدك بيكرين مرك صدر ده مشكلة دي عين الجلسة إنه صحريه لوجايو أو ربنا عطوه وحن سمع هاي وحفر بنا أضياعش يدد كأهل كأ أيا وحفر بنا سهل يا ونبغى وارد كأيا وحفر بنا سهل يا hagaagayn aad baad u mahadsan tahay wasiirka wasiir dawladda wasaaradda arimaha bulshada Cabdi Daahir Amood iyo madaxda kale ee habeenkan barnaamijka noogu casuumay sida fiican ee waqtigiina noogala qayb qaadateen aad baad u mahadsan tihiin dib ayaan ugu noqon doonaa gudoomiyaha xigeenka jaamacadda Alfa Cabdirasaaq Haaji Hussein Hassan oo isagu barnaamijkan inoo soo qaban qaabiyay dib ayaan ugu noqon doonaa kaalmaha ay ku leeyihiin jaamacadaha dalka waxa kow ka Cabdirasaaq oo isagu ka fikiray sidee loo joojin karaa tahriibka dhalinyarada Soomaaliland maadaama ay yihiin dhalinyaradu aqoonyahanada dalka madaxda dalka mustaqbalka dalka kuwa aanay dalkooda iyo dadkooda aanay ka maarmin Cabdirasaaq ayaan dib ugu celin doonaa saas waxa tahay sidee loo joojin karaa su'aal adag waa laga yaabaa in dad badan isweydiyaan maxaa adkayay لكن هدي أين هرو شقنا نريحها قف كي شقيني لفتيسة أيا أه كان دون إياه إنه سفشر عدة رأى وجب حوض كيس وض كلاو أدو أما أتجو ويات كان ساعة هدي لورن لها مركز شقها الله أبو رد الشقة كي هي باب سعداء محاك يعني والغي أبا إن الأركدت بدن أقان له أقوي هنا ولكن كل شردت كتهريب السماينة يا هدي لورن لها مركز وحلا برا تقار كم إذا كوي وحبرني يي أما وحبري يي أما قانون تبع لها أي يجونا سمعنا يا مدة كل يا تي عن أم لاينا يو إن هاس لوجو ديك كر الله ما تشوتشين كره هندرن بيرسن سيدنا مسني بقول كوا بقول لكن هدي لدونا يي لا يرى يو وحن سر الله ملا هل وح أو أه إن هل وح ليس فيديو أو أه لنا عدين مثلا وحنو فمسنا هاي إن ده تهريب يا ضد ما الجلنا يو دوالد كوا دبس عضه لكن هذيلا عيد عضي لهما كانوا إنه المها سجيريو ده مثل ما قف كسجيريو ده وبدأ عيل قضبة أما وكهفته إسق وحي أملي على علم هذا كهذا الشيء وحكوا شيء جيّن حتى الله نحرستنا لورنيني سؤال شلوا واضح حتى لكن
qofkii waalidka ahaa ee maal gelinayay ee lacagtan bixinayay muxuu mutaysanayaa isna marka taa dib baa loogu noqonayaa waa hal qodob oo meesha yaalla waxaanu weliya si gaar a u sii yaallaa culimmada oo si wada jira wasaaradda diinta waqaftita ee abaabusho ay ka soo saaraan fadwo dhammaystiran oo dalkao dhana oo koone ilaa koone 12 gobole uu yahay oo lagu tilmaamayo qofka ka qayb qaatay ama maal ha noqoto ama aragtiba ha noqotee iyo qofkii sameeyey labadaba halka ay diinta islaamka uu ka taagay qofkaas waxaan filayaa waa dariiqa kalaata ee ah in haddii laydhaa qofka akhri waxba kuma yaallaan in badan oo diinteenna jecel oo laga yaaba inaanay garanaynin ama haddii iyagoo garanaya lagu sii wacyigelinay ka qayb qaadan lahaayeen yareyn lahaayeen marka waxaan rumaysanahay in kow halkaa laga maro meesha labaad waxay tahay qofka marka waxbarashada laga hadlayo waxbarashadu qofka ay doonaysa soo saarta manhaj baa jira ka kooban standard 1 ama darajada koowaad ilaa darajada 12aad oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ahaa ay leedahay manhajkaasi waxaa ku jira qayb laga cilmiga bulshada waxaa muhiima in qofka lagu baro ahmiyadda uu leeyahay iyo miisaanka isaga laftiisa uu leeyahay shakhsiyan mar labaadna lagu dul saaro oo la yidhaahdo waddanka laftiisa waajibka noocaasuu kugu leeyahay mar saddexaadna loogu tilmaamo iyada oo qaab diineed iyo qaab aqooneed iyo qaab suugaaneed intaba laysugu keenayo in qofkan loogu sheego wadannimada waxa ay tahay marka taa laga yimaado waxaa iyaguna jira waxyaalo badan oo kaabinaya hadday shaqa abuurada tahay dowladdu 18,000 oo shaqo ayuu inoo sheegay wasiir dowluhu waxaa dowladda xaq loogu leeyahay marka laga xisaabiyo 4 milyan oo ay Soomaaliland tahay 60,000 oo shaqaale ah waa marka ay tahay 100% inay iyadu waajibaadkeeda ay kasoo baxdo laakiin waa ay cidda lala hadlay dowladda la sheegayo waa tee waa mid aynu weydiisanayno oo dhaqaalaha toosa laba siiyo wadda yaroo isna hadhisa ayaynu ognahay inaynu min nusaaco ilaa madaxweynaha u sarreeya oo aynu wadda intaasoo sannadood waa duruufaha dhaqaale ee jira marka dowladda marku la hadlayna 60,000 qof miyaa laga helayaa dowladda Maraykanka oo 300 milyan oo miisaaniyadeedu ay 3 trillion tahay ayaa waxa u shaqeeya 4,500,000 oo keliya waa 1.5% waana halkaan ka keenay in 60,000 qof xaq loogu leeyahay inay dowladda u shaqeeya oo inta kale ay u shaqeynaysa ganacsatadeena ganacsatadeena waxay u samaysan tahay nidaam ah inay jawaan keenaan jawaanka nin baa kasoo shaqeeyey mushahar baa soo fulay waa la soo qaaday laakiin weli waxaa adag inay sameeyaan maalgashi la xidhiidha dhinaca warshadaha sababtoo ah dukaamada ugu waaweyn magaalada ee 20 qof ka shaqeeya waxaa ka wax soo saar badan warshad yaroo biyaha samaysa oo 30 qof ama 40 qof u shaqeeya laga yaaba qiimaha ay ku fadhiyaana ay fadhidaana inay ka kooban tahay laakiin kaabayaasheedii hadday leer tahay hadday biyo tahay hadday shaqaale xirfad la tahay intaba waxaa loo baahan yahay in la soo saaro jaamacaduhu miyay ka qayb qaadanayaan tahriibta lafteedii uma malaynaya taas 28 jaamacadood baa ka jira xilliga aan lahaa annagu umaanaan diyaar ahayn manaanaan tahriibin xaqna waanu idinka lahayn iyaga haddaan aan u noqdaan idinka idinla garamayo oo xilligii ay dhowr 9-ka aanay waxba oolin hargeysa iyo burci iyo laascaano iyo ceergaabiyo boorama dhexdooda oo madaxweynaha dameer biyooda u shubi jiray biyaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland 91, 92, 93 dameer noocan biyaha ah ayaa qaadi jiray biyo madaxtooyada u shubi jiray marka hadday sidaa ahayd maanta waxaa laga yaabaa inay ka duwan tahay adduwaad ka duwanto jaaniskeed badaysa marka waxaan leenahay jaamacadaha wax uga meel yaalla waxa weeye in waajibaadka saaran ee aqooneed ay gaarsiiso insha alla wixii awooddeeda ah laakiin cidda la gaarsiinayo nala midka waa idinka weeyaan marka idinka ah ciddii la doonayo in wax la gaarsiiyo waana idin gaarsiisantahay halkan iyo meel labaadba cid ay ka qarsoon tahayna ma jiro marka waxaan leeyahay jaamacadaha mas-uuliyadda saarani waa qayb ka mid a uu wasaaradda waxbarashada waajibaadkii saarnaa unbaanan anagu fulinayna haddii aanu fulino laakiin idinkaa laydinka rabaa marka laydin sheego inaad garowsataan ay idinka dhaadhacdo xaq diineed iyo xaq dhaqan iyo xaq dhaqaale iyo xaq walba iyo xaq aqooneed marka intaasaa kaga baxaya aan dib ugu noqdo dhinaca su-aalaha madaxda kale ee nagala qayb qaadanaysa barnaamijka aaminaada dadka qaar ay aaminsan yihiin tahriibka ma soo geli kartaa doosiga nidaamka casriga aaminaada dadka qaar ay aaminsan yihiin tahriibka ma soo geli kartaa adoonsiga nidaamka casriga waxaan dib u weydiin doonaa aan ku celin doonaa wasiir ku-xigeenka ciyaaraha dalxiiska cabdirashiid ismaaciil kaahin su-aasha haddaan ka jawaabo waxa weeye si waxaa qofka waxyaalaha laga adoonsado waxaa ugu weyn maskaxda haddii maskaxda laga adoonsado oo yacni aad aaminto
inaan halkan ku eeshayn inaad xaqa tagto mooyaane inaan dhulkan ku noolaanayn inaad dhulka ku noolaato mooyaane inaan horumar aanad ka gaarin dhulkan aad joogto inaad Yurub iyo Ameerika aad dhulka tagto mooyaane arrikaasi wuxuu noqonayaa adoonsi dhinaca maskaxda laga adoonsaday oo adoonsigii hore qofka sidii xoolaha loo kaxayn jiray waa la rari jiray sidan dooyaha in xoolaha ugu rarno ayaa loogu rari jiray iyo maraakiibta balse maanta qofkii intii maraakiib loo keeno xoog laguma muquuniyo cidma hor joogsato ma ilaaliso hase ahaatee tiknoolajiyada casriga ah ayaa loo adeegsadaa in qofkii maskaxdiisii lala wareego adduunyadiina waxay noqotay edeg qura ayay noqoto globalization ayaa jira oo meel qura ayay noqotay marka qofka ayaa loo baahan yahay fikirada inuu iska hufo fikirada oo uu arko fikirka guracan ee wadaniyadiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo wixii isaga dadkiisa iyo dalkiisaba wax u noqonaya inuu iska hufo oo uu yidhaahdo kan anigu midaan ku dhaqaaqi karaya maahine ku kale ayaan marayaa inuu yidhaahdo ayaa la doonayaa dee sida khudbadaha culimmadu ay nooga sheegeen sida hore loo sheegayna walaa taqtuluu anfusakum marka ayuu ilaahay yidhi oo naftiina ha dilina oo qofkan yacni tahriibaya culimmada waxay ku sheegeen iyagoo aayaddaa daliishanaya qof naftiisa dilay oo kale weeye hadduu yahay qof naftiisa dilaya uu yahayna dee qofka naftiisa dilaya waa ahlunaar bay yidhaahdeen haddaba si aana taa ugu dhicin waxa weeyaan waa inaad ka foog jignaato waalidiintuna iyaguna ay caruurtooda ka warqabaan oo caruurtooda qaab farendhaliya oo saaxiibtinimoa ay ula dhaqmaanoo ay yacni la sheekaystaan caruurtooda oo caruurta iyo waalidiinta aynay u dhaxaynin xayndaab weyni una u dhaxaynin oo aynay u sheegi karin waxa ay iyagu doonayaan aynay u sheegi karin oy markaa ka doorbidayaan inanka saaxiibkiisa uu inanku ama inanta saaxiibka saaxiibadeeda ay ka doorbidaysay wax walba u sheeganayso oo waalidkii mar dambe uu ogaanayo wixii iyadoo xeeriyo fuldhaalba uu kala dhacay uu ogaanayo ayaan waalidiintana waxaan usoo jeedinaynaa inay arrimahaasi iyana aad ay ula socdaan oo dee sidoo kale ay ogaadaan caruurtani laftooda ama dhalinyaraha ahaadaan waawa dhalinyarada markay yihiin waa waqtiga ugu dhibaato badan yihiin inay ogaadaan xataa qofka oo inantani ay la saaxiib tahay inanka uu la saaxiib yahay ooma uu qofkani ma qof wanaagsan baa mise waa qof xun ma qof tahriibka iyo waxaasi isagu xiiseeya ayaa qofkan uu la saaxiib yahay mise waxa weeye qof wadaniyaddu ay ku dheehan tahay weeyaan iminka waxaa la sameeyey wasaaradda waxbarashada oo kale skillska waxaa la furayaa dugsiyadii farsamada gacanta oo dadka galaa dugsiyada farsamada gacanta ay noqonayaan iyagu dad iyagu shaqa abuuraya iyagu aan yacni ka gudbaya baahidii shaqo balse iyagu shaqa abuuraya hase ahaatee waxaba muuqataba inayna wax laga tahriibayaaba aynay dee shaqa la-aan aynay ahayn oo dee way nagaa sheegnay dadka tahriibaya noocay yihiin miisaaniyaddeennu badideedu waxay ku baxdaa shaqaalaha ayay ku baxdaa sidoo kale xataa dadka shidaalka iyo laga qaadanayo stationariga iyo waa shacab weey dowladdu ay ka qaadataa oo may samaysan meelo gaara iyadoo samaysan karaysa maxaa taa lafteeda looga gol leeyahay goobaha lafteeda dad baa ka shaqaynaya oo dee xukuumadda ugu danaynaysa dib baan ugu celin doonaa ardayda jaamacadda Alfa oo habeenkan caawa qayb libaaxna barnaamijka nagala qayb qaadan doonta su-aalo ay hayaan ee madaxdooda kale gadisan ay weydiinayaan ururada bulshada ayaa qayb nagala joogta wasaaradda warfaafinta ayaa qayb nagala joogta wasaaradda ciyaaraha ayaa joogta waxaa jooga sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada sida horeba u maqlayseen dib ayaan idinku soo celinayaa mikrofoonka mar labaad waa cid allaaliya ciddii su-aal la diyaara madaxdeeda inay kaga qayb qaadato bismillahi raxmaan raxiim anigu waa magaca bixiya cabdiraxmaan axmed maxamuud
عبد الرحمن حضير كانت سنة جامعة ألفا يونيفرسيتي كولج كامبوس كهرجيسة أي تي سينيور كلي وقت هو سو كومين فليا لكن أنا كلي رأي يو سؤال يو دوهي برشد أنكو سو كرني رأي أنا تانقا قانت هيدا أيانا كشي غين كوين قاسانيا الوقت يقا يرسيسا أديان أديان سو كوب وقت يقا وحن فو سو كوبيا معني كلي برشدام حاو تو سواش يغن سو الدين تليا المات آو كادنا وحاوي يان تاريب سيلو تو تنكرا صدح غلبا لوكا قادن كلي تاريب سيلو تو تنكرا وطا وحن نغم قن وحيابها لها مواطن لبضى الدرك وحن بوطا مواطن تدكان تدكا تشوغنا المواطن طبعا حين وايو وحن اهم السنة هاي ننكا هربي سيتشوغا ما سومالا تشوغا ما سومالي وتشوغا ايه وحك صوبر تايو فرشا دي تاتر وحك برشا دي بي اتش دي اس تو دي كريس تو انانو وكا قتشيلا يولا انو يولا هو كشغيو مغالا او اه انو وطلع حالا يولو استريت كشغيو ماني بالكيسو كشغيستو تاسهن مدرو كا قتشيلا يوايو ما كانو قوان كبحا جان عادا انان حافظ دي كشغيو ان وطلع حالا وان ان كا ان وحن مودا انان كا قتشيلا يو ان تاسو تاس ان تلاب وحن نوني الفاتحة ومرتان ضدكن وحن قاصين هذا الفاتحة مرتضت كان إلى هاي نسوا هديه أو مد إلى هاي قد بقول سوت هديه سيرشن دوين ودول على قرع صدينا وحن ضايع وغير ريال لكن واحد جو تحت حكومتي واحد جو تبر شيء سيرو توتشن كرا يا مش سيرش قوم يهم سوا هاي سيرو توتشن كرا واحد لو توتشن كرا ضدك أو لتشهيو ما كان لا لتشهيو شق عبور لأن يلا لأن يرى الشقة أبور إلى يعني يو إحدى سكابور تو حكومة دور رئيسه برشو أي كده رئيسه تلك آمنين طلبات إن أي شا أم إن يعني دولته أي كيا تطلع قرن أو آه إن قرآن حي نوعية لقفكم مكافأة إيه شو جو سومالي أي أدت كني بده كهلي لقف بول قف كاستري واحد أبنه هاي إن ما نور البرد لقمان الله حراي لكن واحد أوجه هاي أوجه هاي جدا سنعي إن أفر أضيء أوكو فدر ليس يديني أنا لبع عشان حرنا يعني كانوا تشير كتري كو وحن كوا نبع سيا الفاتحة ومرتاني لها يعني قد دوية عدر باين السوق لي لها قبي عالبت شيء قاس آد يا آد يا آد يا آد بان موتين ونقو غير يماش قبي عالبت دون لها يعني قد وقاو تاريخ لون لها يعني قد توجيو تلوالا يودين من المدح يوديو وحا تردون مكان لها دلالة تشيو وحا تردين وحي شقال اسكسو داي وحا نقول اسكسو داي وحا تردين إن بلابي ciyaaraha gobolada xataa laan koobkii gobolada lama qaban ee intii u dambeysay finalkii sababta loo qaban karo waxa weeyaan xaalad amni baan jirin ma dadka ciyaartoog baa la waayay ma xukuumadeen awoodin xay sababta xilgaatay loo qaban waayay loo qaban taasna ka baa salaamay ee kulankan ballaaran ee isugu nimid ay qaayeen qaban qaabisay jaamacadda alfa iyo telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland labadaba aad baan ugu mahadnaqayaa wax kale nu mahadnaqayaa madaxdan ka soo qayb gashay xaflada in soo ajiibtay oo codsigeena in hortimid ayaan aad ugu mahadnaqayaa laakiin anigu waxaan ka mid ahay shaqaalaha jaamacadda Alfa isla markaana waxaan matalaa bulshadii kalena waan ku jiraa nin dhalinyaraan waan ahay waxaan jeclaystay madaxdayda maanta halkan fadhida on chance soo helay inaan weydiiyo su'aal walibana waxay ku socotaa su'aashaydu waxaan doonayaa inaan weydiiyo cafan kulliiba bil aadan baan ahay inaan garan waayo waa macquul laakiin waan garanayaa laakiin magacayga ugu lumi karaa soo ma bil aadan baan cafan okay wasiirku xigeenka ciyaaraha ayaan doonayaa inaan su'aasha weydiiyo okay su'aashaydu waxay tahay mas'uul waxa weeye qaybtii ciyaaraha iyo dalxiiska iyo dhalinyarta adan noo haya marka maadaama aad noo hayso su'aashu aday kugu aaday ku qosaysa su'aashaydu waxa weeye su'aasha aan ku weydiinaya dhalinyartu waa tan socoto waa tan taariibtay ayo ay ku dhamaanayaan ay kolba maalinba mid baa dhinta maalinba doon baa degtaa la yiraahdaa okay anigu waxaan arkay oon arkay dhalinyaro badan oo jecel inay wax samaysato meel ay ka bilowdana ma garanayso marka hadii uu oran lahaa magaraansa shaqo abuur baan sameeynaa dhaqaale baan u saamaxayn
waxa jira in wadanka hay'ada jira hay'ada ka shaqeeya marka idinku meena ku haboonayn inta hay'adaha aad kaashataan inaad shaqo abuur u sameeyaan oo in ahaan aan ahayn wasaaradahan magaran saay aan ahayn aad u sameeyaan ganacsi meena haboonayn raalina house wasir intaasan ku idin la ciyaaraha gobolada horta waqtiga ay ciyaaraha gobolada la ciyaaray waxan joogay wasaaradda waxbarashada hasaahatee maadaama ay hadda aan joogo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu deenun bay haysataa su'aashu waxa weeye waqtigan lama joojin qaybtan dambe ciyaaraha gobolada ee 8 kooxad ay u soo baxeen lama joojin balse markii ciyaaraha gobolada waqtigii loogu tala waqtigii la qabta la islahaa ee bilahan imika inuu ku jirnaayo bilaha ka dambeeyaba ay noqonayaan hawlo kale ayay soo dhex galay oo muhiim u qarankeena muhiim waa diwaan gelintu mid ka mid ah weey oo diwaan gelinta iyadoo lagu jiro oo yaani security iyo shacabkii is diwaan gelinayay oo dhalintii nadaal ka mid tahay oo kuwa ciyaaraya inay ka mid yihiin oo kuwa taageerayaasha ay ka mid yihiin oo noqonaysa ishii oo dhan oo goboladii oo dhan ay ku mashquulaan marka mar kaliya waxa yaani laba hawlood oo waaweyn de lagu dhaqaaqi kari maayo idinkuma maankiina hadaad la kaashataan waa waxaad garanaysaan haddana iyadoo taasi jirto ayay waxay imiday abaarihi ka waran marka iyadoo abaar qof u dhimanaya ka yiri kubad baan ciyaaraya marka dadkii oo dhimanaya oo goboladii soo baxay ee ciyaari lahaa 8 kooxood ciyaari lahaa qaarkood ay noqdeen meelihii dhimashadu ugu badnaydba meelihii abaaruhu ugu badnaaba marka waxa marka dambe iman lahayd dawladdii kubad bay kaga mashquulshay dadkii dhimanayay si kalaad u hadli lahaydeen annagu se maankeeyagu nama siinin inaan kubad kaga mashquulno iyadoo dadkayagii dhimanayo wayna noo qorshaysan tahay insha allah mustaqbalka in qaybta dambe ee ciyaaraha la qabto marka hawlahan kale diiwaangelinta iyo hawlahaasi ay naga dhamaadaan insha allah su'aasha dambe ee ah shaqo abuurka ku saabsanayd de wasiirkii shaqadu horta uu joogay malaha isaga bay galahay halka dhalinyaradu baa ka qabateen halka dhalinyaradu baa ka qabateen wax walba oo dhalinyaro u baahan tahay wasaaradda dhalinyarada hal la weydiiyay in bay malaha idin la noqotay hasa ahaatee wasaaradda dhalinyarada marna kama seexato dhalinyarada intay taagteedu leeg tahay iyadoo loog yahay haddana ma isku dayday dhalinta inay wax u qabato haa way isku dayday sidaan hore idin ku sheegay dhalinyaro fara badan baa la siiyay tababar wasaaradda dhalinyarada ay ciyaaruhu haysiisay muddadii 2013-kii ilaa 15-kii tababarkaasoo loogu talagalay sidii ay ugu shaqaysan lahaayeen oo ay ka mid tahay najaaradu ay ka mid tahay makaanikadu ay ka mid tahay iyadoo lala kaashanayo hay-adaha ay ka mid tahay Save the Children, Mers Corps, SOS ay ka mid tahay, CARE ay ka mid tahay, UNFPA ay ka mid tahay. Dhalin baa waxa la baray sida hudheelada cunto karinta. Dhalin baa la baray dawaarka iyo wixii la mid ah. Dhalin baa iyagu booshariye loo furay oo maanta magaalada ka shaqeysanaya. Qaar baa xoolo qalista iyo waxaa bartay oo laga yaabo adigu inaan diyaar u ahayn. Meheradaha kalluumaysiga qaar baa loo abuuray. Qaar baa meheradaha iskariin ama loo abuuray. Qaar baa waxa loo abuuray meelahan sweetiska macmacaanada xalawiyaadka iyo waxaasi loo abuuray. Marka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu inta taagteeda marna kama seexan waxa ay u igman tahay kana seexan mayso kolba halka taagteedu gaarsiiso. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هدان مقعي قيدين شاقو مقعي وفردوس محمد ساق وحان لكتا جامعة ألفا يونيفرساتي وحان هاي فاكالتيغا بسنس ادمينستريشن
إن كستو نمكا أركيو إنان وسيركي قناعسيقا آن شعلان لها إنو نوي مادو نقلانا قايب قلو آيو بست ما دامو آي قناعسيقا إيو قايبا حاس آنانوغو هاديا قور شعلاهاي كانا هلو إن محاي هيدي وحان هلكن سؤاشان كسو ويدين يا آي تاي إن كستو آي سؤاشا آي ساكو سابسانايد دي آي كو أناكسانان لهايد إن آي ويديو wasaaradda ganacsiga hadana maadaama masuuliyiin teeda sharafta mudan ee halka nagala soo qayb galay ee waqtigoodii iyo time koodii noo soo lumiyay noona yimi in kuna hamiyay dhalinyaradooda inay kala qayb galaan ay meel la soo fadhiistaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna aad iyo aad baan ugu shukriye mahadnaqayna waxaan leenahay 100 jeer thankis maadaama aad garateen inaad waqtigiina nagu soo lumisaan oo halkana noogu timaadaan su'aashaan doonayaa inaan halkan ka weydiiyo waxa weeyaan sidaan horeba u sheegay waxay ku saabsan tahay wasaaradda deegaanka la xidhiidha hase yeeshee mas'uuliyiinteeda qaaliga ah ee halkan noo soo fadhiistay ayaan weydiinayaa aanan doonayaa inay nooga jawaabaan waxaan weydiinayaa aan leeyahay maxaa wadankeena qodob qobad qobad ka dhigay maxay heeday aad wadanka aad uga yeelan weydeen maxay heeday future mustaqbal maxay heeday imiko kale waxa jirta maxay heeday inuu soo bandhigay garacsi dahab shiil uu wiilu waxaan sameeynaa warshad lagana hor joogsaday maxaad ka idinku siyaasad idin ka taal in wadankii la yiraahdo reer reer baale ama qolqolale in wadankii la furfuro aniga baloodkaan aan deganahay inaa ahaatee hadii la yiraahdo waxba laga sameeynaa waxaan jecelahay in la iga sameeyo oo maxay heeday dhalinyaradeeda inta kale bila amalkiina ay ka qayb qaadato oo maxay heeday aan kulli maxay heeday inta bila amalkiya ay maxay heeday amal ka helaan waayo maxay heeday aniga kaligay baloodkan ima waligeen waan haysanaya laakiin wuxuu haba yaraatee ayaan facaya ma jirto maxay heeday waxaan jecelahay su'aasha aan weydiinaya madaxdeeda waxay tahay maxay heeday maxaa siyaasad idin ka taala in ganacsatada qofkii doonaya in uu meel maxay heeday uu sameeyo haba ahaato hadday doonto kaaryoolaba hadduu doono ha soo bandhige in qofkii sidaad u baraarujin kartaan sidaad uga saari kartaan dhalinyarada waxaa soo dhex galay sidaad uga saari kartaan adeer adeer inay soo doontaan iyagoo wasaaradiini inay yidhaahdaan adeerkay baan u tegayaa sidaad uga saari kartaan dhaqanka dhalinyaradii dhex galay sidaad uga saari kartaan magacaygu waa axmed cali dirir waxaan ahay arday dhigtaa jaamacadda alfa gaar ahaan ganacsiga qaybta xisaabaadka waxaanan kaloo ahay nin u dhaqdhaqaaqa wadaniyadda iyo waxbarashada urur la yidhaahdo sonemo ayaan ka mid ahay run ahaantii waxaan weydiinayaa wasiirka wasiir dowlaha arrimaha bulshada wuxuu ka dhawaajiyey wuxuu yidhi awowgay iyo awowgiiba uu tahriibi jiray bahashu tahriib bay ay ku wareegaysaa run ahaantii markaa awowgaa iyo awowgii wuxuu ka tahriibayey maxay ahayd wuxuu haystay waddan aamniya kanin geela odayaasha hore waxaan markaa waraysto ayaadeen qofkii keliyahay ayaaba haystay kanin geela marka annaga caqabad baabaana haysato horta waddan aan lahay traafinko waxyaaba badan baanu tabaynaa markaa caqabadaha anagoo sheegaynba taayada taa amniga haysatee dowladdu dhisnayd maxaa keensay ayaa weydiinaya su-aal kale waxay ahayd su-aasha kalena waxay ahayd dhalinyaradu sawir baa tahriibiya sawir baa tahriibiyo dadkii tahriibay baa sawirada soo diray runahaantii dee qof walba sawir waa galaayo adiga waan arkiyado galay imika sawiro sawirku maaha dee wax qof uu ku tahriibo maaha sawirka haddaan idhahdo maanta anigu hargeysa joogaan sawir gala ka waran aan idhahdo kii geela joogay baa kasoo cararaya sawirka waa nigaata tahriibiyeyda markaa oo dambiilihii noqonaya dee waayo qofkii adduunkii wuxuu noqday globalization buu noqday waa ka isku xidhan marka inankii tuulada joogay mobil buu sitaayo waa kan nadkii buu isticmaalaya marka haddaan idhahdo hargeysaan ka tahriibiyo aniga sawirkaygu arkay markaan arkay daarahan hargeysa anigoo dhex jooga dee su-aal dee ma noqonayso sawir buu kusoo tahriibay laakiin sawirku waa la galaa idina waa gashaa annagana waanu galnaa laakiin oran mayno nin tahriibay sawirkiisa waa dad ku tageen
وفكر قابل لكن لا ترى واحد ترى لو قال أنت أنا قف كان إن وهكذا ترى هن والدك إن وكغيب قاطها هرت أنا وما ترى إن عد هرت صاروا دولة دي والدك لكن ما كد والدك تعبتين تهديك وكغيب قاطها هو يانو وهذا ما بدل ما نتوينه واحد ترى إن قف ما شقت دولة هي أو ده إن أرض يه هو كان عادي دكتها أو مركو شقت دي تونا إن إيمان يسأله إن سيفيدي مركو جيسته دون كتير قف ولا متشلو مركو أرضي سيفيدي جيسته كان عادي كبحي وحال ناس منكم بالجور في ده بتن لو مسوي جوابه ده بتنا وعيك اللي في زين والله يسوق حيسته وإذا كان ده ما كرايز تقصلي أنا حسوستا أنا حسوستا إيمان مال إن سوق هي أري ده بتنا مركو وضعي جيسنا سوق هي يلاو لو بتن لو مسوي جوابه وعي أيه سيفيدي لقى قدم كاسا أضيع مك يسمع القدوم قرام كاسو يودانا ده سيفيدي ستي ما إن لقوا قرار ضيقة، بقى حلو سكر لقرنا يا حاتهبل ويا ياري، بقرنا هذا واحد عيد، حاتهبل ما نقرنا هذا كوكب حسوس لنا، بقى أرتا ويجتا إن الليلة، إن سؤال شيء ذو هوي، إن لو سؤال صدق سؤال طن أنا قص هو قد بيه، بقى إن تكلم إيش قرر مش قيم يان الليلة رو، ودول كم حارن، وسؤال أرتا مرة بعيد ك يا حدان أو إلى هذا الليلة وحوم مسقطان، رونا أنت وين قبتن الليلة بدل أو شقي ود كله. كش شقي استوى ترى دتك إن منور تجاه دير إن شغلة قوان إن كوكا وقفت معها سؤال شو هاي تهاي إن نكان مكاسو دير لقى سوق هذا نبى إن شقينا مكاسو حرسي في بوديكتا ترى مكاسو مركو دول دي سي في بوديكتا أيا لو سو جواب ويا مدو سوقي ده ترى نكو سك حارة ده ترى بوقال كاخريو نكي وحى دارتهاي سو نكو كحارة ده سو نكو كحارة أو شقي استي أيا هالكي وسي في قدي بوديكتي أي قاتم كاسون كبير نقي مال سرق إن كشقي أو دولة دي كشقي كلاي روتي نكاسون كونه كحارة ديديل وهايستي وسي في جيس أضامي وهاي سي في حرارة وهاي وقت مشوي مركات ذكر وقت ما هايستان السؤال ترى سؤال شنو تسوي الدنيا وبالله توفيق أن نكارن يرى مقعيسي أحمد أحمد يرى روتي وي كمان نو كتير هذا الكيس هذا و رأيه كأنه وحنا سؤاله هاي لو سألت بس كويس ترى أنت يعني كجرتان أنا قوي نوضة قصيصة أيان أيان كتجواب هذه الحالة نسكت ذي كرو ده قارنة شخصيات قارك وسعودينا مثلاً تي ده وزير كه كله قارك وسعودي وزير كانوا وريشين دونا سياق كتجواب دونا and كون لكن استه هوت كتجواب كرسا مثلاً تي صور كه كله وحاي هيد وكقيم قطابة هيد سوشيال ميديا هوس وريده لسوق بنيو ها وكلنا يا مركل وارن ويك قيب قطع أما عن قال صور كأما نسكت دايي وات جرن كرت صور كمل وشيد لص هاد رئي لص ها قري قف ويسق كوفيدنا أسك سهروس قلوعنا يو صو قري فوق ده روسكها صوريو يد صور كظروف كانت هسه صح على لص ها قري مركل صور كلص ها قري دين اللي جوه يكعيو ده هدوك قيب قطع قارانو نيدو ده سامين كير نويتران دليل هذا لكن ده نك كوكيا شيء نت يين كوكيا شيء ده ها وال حسابنا ياك مركاو كتيرة صور كواسلة مثلاً حال كان هدان كوك جلاء أو نلا شهر جيسة لكن في عن تين ولكن ساتشيسين إنك قلت لها هي ميجانة شوكة توي ويسوق جيسة يسق لفتيس لما تدفر أيوه ويسوق جيسة هر جيسو إيمان يا ما برع إيمان يا ما مقالو إيمان يا وكسوت عبرة وحن يحصل سنة هاي مركان شيكوين كده جيستو دتك وعيل كاهي نجوا وين أما يك كسي وينه waxaan magaalooyin ka sidii loogu soo kala horeeyay waxa ahayd sidii loo kala hor caydhoobay ayay ahayd hargeysa iyo boorama iyo magaalooyin keen oodan waxaan sidii loo kala hor caydhoobay ayaa loogu soo kala horeeyay qofka maalku ka yaraada ama kama dha ayuu ba hargeysado magaalada imi jirada tan bari waxa jirtay reer magaalku halku imi ka maanta ka yahay reer baadiya tele isku caylo caayo oo qofka magaalada jooga ay ahaan jirtay ba jirtay oo markuu miyiga tago ee xoolaha tago Soomaad magaalinkii yiri dalayad baa hamsa daragad kiiri qaban maayo reeri anoo qalm ku lahayn qaraamaad intaan dhami lahaa baladeeg wuxuu qaraamaad intaan dhami lahaa qaad ku haydilo uu ka xisoonay inuu miiga tagay isagoo xoolo joogin marka dadka ay dhaaba ayaa magaalada imi jiray taasiba lifestyle jiray baa ahayd inuu miigu marka qaraamaad hoonaa een magaalada oo dadka magaalada jooga ay dad la yeeso oo lacaayo oo uu ceyroobo magaalada uu guuray leeyahay oo dadka ninka geel iyo ari badan leh uu sharfanaa maanta laakiin qiimo ma leh وقت لصوم ربعه قف كهالكن صور كوكولا
وسوي شيء ذنيا قف كمية كشوق دواه هنا إما كم مية جدة حولي في عوالي لي حوالي سكولا يا مايو مركع إنك وده كهال دم إنا إنا كمية جنا كيمي كيمي هرجي سيمي أما مجالدي سيمي وقاس وطن كي كم بحنا دينوش وحن كهال دني تهريب تهيد نجو مو سوي تهريب دين كنا حرشين كي ما دا أما قاش أما كي ما دا هرجي سيمي أما برع مو سوي تهريب دمو سوي تهريب إنك فاملي جي بركمية دم مجالدي مي إنك وحن كهال دني مهلكة دلا مرايو أنا وحن سوي different meaning بس ما ينسى تهريب تا مركع الله تعبيره يا بطلقة تلعبيو عرورتني كل ما نسو وتسوي معنا جونية شقده وكر مثلا الحارة هيو شقوين كعين كاسة إن إنان قبلنا أحمد يروح كوجود دليلة أفرس شقوين كهوسة أردن أما شقوين بدنا إنه كحشانه وهرجيسة يبرعي يبرمي يبربري يرجعوا إنه جو تشوفنا مانته أيه نودل يرد إنه كعبنا سشرقة شقران أفرس دا تد بدن أو نص تعبري أو أما كونفورت الصومالي كيمي أول مقالوين كينا نو دلانا سومالي دا كاها أما مقالوين تو بيا كيمي أما كيمي دل صدحادو كلابا وهرقس إيو مقالوين كينا كشاقيستا وفيرسوا وادف هرقاسي تاقيين شقادا ميري نو ديدين نغا لنو مديدين إنغا كان وينينا شقادا وإنغا نرحنا العقب ورريان ورمضو أما هدو ورسدان أما شقوي يرهو ساقبتاني قريها هرقس كويا الله أردن إنا نو قاقانو تدك إلالي أما هدد موادنينا بقول يكو تن دولار بقار قاطان كريها بنقولين كي تدك قربتشو قدستان مركا هرقيسا للي هيا يلعلنيا حتى كينا وحبرن باكا قاتلا سكدا كوي ناتها معادك صوب حيو بل يربو فيرسدا سكويرو تيبال لامك عمبا لغير بدلي واشمان كيني إسلامو واشمان كوي قانين شقاد وقوم لأسنا يروب لغيه لابو واشمان شهادة ده هلكن كلا تقتنا يورو بلغو ما شقيه وعدنا الأخطر هذا هلكن كبرتي الأخطر كود ديبن ميسي وإيش ما عم بالغو شقيه ما قاعد كله لو بحيو هلكن مر كونك هلكا كي مادو حلا سكيرة تبانو ده العك هلكا مصاريف تونو قفلان أيوك قاطع هرجي سقف كا بقولك تكاد دولار قاطعه واتس فور صفاي فوق سكونا هذو هدول اللي بتبريس كوكو عنك ريا وحقيقة تاس مركز ثانا مركز دون النشقة ده ودنا كيني نودي رجلينو شقويم بدن oo inoo banaan ayaynaan qaban ee dad ajnabi hargeysa ku qabtaan aynu u soo jeesano aynu qabano axmedow waxaan mar kale adiga ka codsanayaa inaad tahriibin adiga axmed ahaan waa codsi oo ka fiican tahay muddankeena laga dhargeya midna ogaadade gabay kala jiray oo ninkaasi sabab nusuulka gabayga uu ku tiriyay malaa waxaa bay ahayd nin dilay oo si kibiro dilay laakiin ereyada ku jira معنى يا البدن بكتيرة قبل يجيها مقامان بالحبوها مسنين كلوها هنيك قبل يتري واحد كتيرتي بتكلون كتيرة كله كتير يدا كحسوسته أما في شأن كوبان نفول بعو حي لوكة تبي إيك دوالة كل سنة أرساق داد والله حاجة سماد يك قرنتو هداد مريكن كتكتنا واتكو عنيسة هداد هرجيسة كتكتنا واتكو عنيسة هداد مية كتكتنا واتكو عنيسة إنتي لو جو قريبة أيات كل هذا أرساق داد مع إنتي كذا ما تنبدي في كتجيسة نم بايدي أنا جو العجير الرصدي يوم هلكتي ayun baan arkay bii aas raaco nin magaalada dhowr fooq kulahay oo la aasayo deyntan deetana markii laga soo noqdeena afar cishe ka badii waxan maqlay bii dhalkii baa la isku haysta oo dad ehelaha iyo guriyihii dad dhaadheeraa oo ninkii dhisay isaguna wax laga yaabo inaanu maalin qado wanaagsan ka cunba adduunada dadka lacagta badan shaqeeya waa saaso rafaad bii adduunada iska sameysantay bii sidee deetana wuxuu yiri afar kun oo haystay baan gaarsiistay maalintii baa oo nasiir bii wars ka gitaa mashlay ilaahay baa waa laga soconayaa إم مسان قرنا يعانو صوشة قيستي معانتي ده وزيركو وحنو مالنا يا مالنا نوبل وده فدي نبى كشاكين يوحيد نبى نو شاكين معانتي شام عذر مالنا حفلتي نبى نو شاكين يوحيد الدوية ده صدق لبعتنا ده ويان قبل دوبل لبعتنا كهرد دنيا ده تين تايم ككوتش تاني ضحبران سي يلا بعتنا ده حي أو كا صدق ده سوكلا يلا بعتنا ككلي جبوك وابك جبوك كاخله نف ماله لبعتنا كهرد ضحبران سي لبعتنا ككوحينا وتقيستنا سا تبعتنا معانتي تطلعتي يسليها شو hantid yarayd ayaa lagu oranayaa waad weynaato suba gabaad ka laalinaysa badan baladeeg sankortana waad ka laalinaysa macaan ka badan caanaha iyo waxan duuxda badan ku jirtay faatis ko dhan waad ka laalinaysa milixda iyo dhanaanka iyo waa intay nimanka cuntada ugu jecel ee cuntaan ayaa lagu oranayaa waad ka laalinaysa deetana waxaad arkaysaa qof lacag badan haysto leh bariis yar oo cad oo milixda ka laaliseen oo maxayga ka laaliseen oo saliidda ka laaliseen oo haddaad xayiraan tahay oo maalintii $3 ku shaqeyso oo xabad furan oo dheer oo intaa leeginta diibsato aad shaah bigeysa ku cuni karayso deetana marka saa u saaxatana gami karayso waxba kaa maqnaa dunida saa u la soco waana la dhimanayaa khaatumada ilaahu khayr noogu khatin bayn ku ducaysanayna.
أنت إنه نال هاي إنه هو مال ما الدنيا دي إنه نال في عنكم نال عن نال شف يعني ما واحد دقيس تشيخ دير رام عارين إيران متى عنكم درا وزير إير هاليك هو واحد دقيس تشيخ دير رام عارين شيخ محاضرة مش شيخ مصطفى ها عتريت بان دقيس تي أنا قو والله الدريق ده يرسع ظهر قسيب برعد حوضة بربري برعد حوضة قاعد وضع أيام بان فلاشين قليه يوم بان محاضرة قصة بحضة أنت باركن دقيق قاعد يجي أير دقيس تي محاضرة أنا ولي جيم قلبه واحد كتر تي waxa ku jirtay gabadh tahriibtay oo saxaraha laga helay iyadoo qumbubtay meedkeedii ilaa 30 cushi ka bacdi leeyahay saxaraha Liibiya oo $5,000 farqeeda laga soo furay ku jirtay $5,000 bay sidatay inta kale ku baxday iyo waxa loo diyaar ahaa kale da garan mayne $5,000 ba meedkeeda laga soo furay magaca qofkaas haysay ku tahriibada oran karta de marka xanuun ba maskaxdeena iga dhacay ilaahay ilaahay naga dooyay marka la hadana atalada waxa ku jirtaa wuxu oranayaa sheekh dirir أما الشيخ محاضرة تيدني وحورنا يا إهلكة تتكيسك إهلكة هي هديكوا يسكين تمنقوا فيها مستيقوا فيها نمعوينك إلى هاي بكمتها إنا ملكوا دنا ولاتان قبل هذا يقعد إنا ملكوا دنا ولاتان وتكون الدوق ستو هو يدا إنا دركتو ولا الكا إنا دركتو أروتي ولا شا إنا دركتو لقوا الصشاد لفرح ذو نمعوينك إلى هاي بكمتها واحد ونتان قبا وحور الهربال أنا يقول لذي هيو وضي يستان هرجي سكوري كتير كلي جودو تمام مخسنا هلا صار يسيب هذا كيس هذا الرحمة كوه يسوع للي هي ستيد عروري على لونه مذيع حجوا أستراليا من نوع حجوا نيوزيلاند من نوع حجوا كندا من نوع حجوا كي يقعد من تحت أقوى كلام عسانة قاردة عسته قبل هذا وجا من نم عي كتير عن تتكاسي نبي آذن يحاول مكيل عقاب يسد ليه مد بميل بالقطورة تتنسى يسود يدي سو ميدان مغلق صدا إن أهل كاجا كلا تكتان oo akala fogaataan imi wax laga yaabo qaar baan roodin kamida in waayid kood yurub ku maqan yahay ama walaalayaashood wax laga yaabo idinkoon arag badadkaana kala dhimataan miyaanay darxuma ahayn deenaynu waxa wanaag u qaadanna maaha waa waxyaabaha u baahan inaynu u fiirsano qoyska hargeysa koodan oo lama barco koodan oo ehelkiisa nool yahay qolka qofka ehelkiisa la wada nool ee ka dhinta aasanaya ka xanuunsanayna iswada dul taagaya wallahi nimcay ilaahay baan ku jiraa saa la socda aynu ka soo horjeesana tahriibta aynu dhiri garino inaynu wadankeena ku noolaanayn wax kala soo baxno arsaaqadan aynu la soconno in ay xaqaas samada ka timaado haddii Mareykanka tagtana aad heliiso waxaagi haddii halkan ku noolaatana aad heliiso haddii miyuu baxdana wax ilaahay ku qoray aad heliiso salaamu alaykum en mana su'aashas ma hadan maraynayaan labadii kala wax qaatay in maaray ku xigan ka qaatay ee macnaheedu waxa la jeeday waxa weeye taariibtu dib u jirjirtaan uga jeeda ما هاين عند دي رجلني لكن وحنا لا ولا يدوي شريشة لكن وكرا يرايد وكرا يرايد وقت جي هراء قف قف أيام بحجري لكن إنك هو مسلسل إلا إثيوبيا إلا السودان إلا يوم حان كده هذاي ماشي ليبيا لورن شري إلا يو دم هالكاسي إن مدمرك كوب حاي سقو ديورة دا وابد كاسو وابد عمايو وابس كون أكسي يوقف كديورة كوب حا سقو وابد ذي لكن واحد وقف فرح وواحد ويه وسعرة وتشدد إذا واحد هيد تهريبك يدك نقاك وقفك إتكمل سوني مجرتو نقاك وقفك وريد بولي هينو ماشو دونو وطولو أما هيل أما واحد صوير أما يانو حسول وكما دانا لقنا عنانان كرالا ما وكورا ددك حنب وهاي لما كسو حمر ما حنبن تميرا عن كلام بس كمان يعني تدكو هذا اسمه لكان غاقيا ما كان واحد لو واحد واحد وشيد ده يد واحد تاريخه وشري شري إلا وريجيت أو حين مكبلا وعي ماها لكن إمكا وهو سمستي ودوي إلا مرا أيو سمستي وكفر بتي كل وكفر بتي وكفر بتي ما كان اسمه لو شيد ولا ما شيد إن عنده وحكلك وحاجة أمان ولا شيد باشي ها dib ee nagu noqono ee gabagabada ay noo soo xiri doonto su'aasha maxay idii ka meel yaala dhalinyarada tahriibta maxay idii ka meel yaala dhibaatada tahriibka dhalinyarada Soomaaliland ay haysata madaxda su'aasha ayaa gabagabo noqon doonta waa barnaamijkeena su'aasha ugu dambeysa oo madaxda dib aan ugu celi doono oo inoo soo xiri doonaan inoo soo gudaguri doonaan su'aasha ugu dambeysa waa maxay idinka yaala dhalinta tahriibaysa oo qorshaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Axmed Maxamed Xuseen Siiraan oo wuxuu sameeyay guddi wasiiraha oo uu xil saaray tahriibka
قدقا وزيرادي إن بدن بي كلا نسميه ريساج با لغا سميه دالكو أو دنبا لماري إن حقتي إيه وحي سو أروريه بوق با لغو أروريه وزارادا رماه بلشده أيا بوقا غانتا كواهي سو قددا إيادو ليدين واحد إن أرري كانمي كماركا ودعينا مدحوينوه ديب أيو رو إن قدقا أمروسييي inay hawshoodii dardar galiyeen en waxa nooga meel yaala in inanka 22 jirkii maanta golaha baarlamaanka isku soo sharxi karayo shaqo yar oo iska daa meel yar uu ka shaqeeyay inanka 22 jirka ayaa maanta isku soo sharxi karaya golaha baarlamaanka en maayarada qaar kood dhalintiina halka fadhida way ka yar yar yihiin ما يرمين وكلو جبيلة يا وين كاركاي هدرا وحوي واجو أنقارشو وأديكو أو دلكا جامينة وأديكو يرا هذا دلكا جم بدو حكر نقوليسا رجع بع مشترك وين وينجي إمي كلاجه هاد اللي يدك دي بدها وبهاي وحلا وحي كلاي مادين مجران حتى وحبك حتى كم يصابران بع مشترك وين إمي كلاجه هاد اللي يدلين فربلا وبع مشترك ودن كنا هو جامسة een dewaad la yaro in dabirto kala idaacada ku yaala waxa way waa nin la yara waxa uu ka bilaabay de wax aad u yar buu ka bilaabay maanta halka uu marayo waa adiga arkaya marka waxan ku leeyahay dalkaaga aamin dalkaaga ayaad wax walba ka heleysa adiga iyo go'aankaaga ku xidhanta een horta dewa waa maadsantiin saad uga soo qayb gashayeen aad baan idinku mahadcelinaya rag iyo dumarba een takale waxa weeye waqti siyaasadeed baa lagu jiraa oo diiwaan gelin baa lagu jiraa idinkuna waxa tiin ardayda jaamacadaha ee jaamacada ku jiray ayaa tiin dadkii dadka la yirgareenay ayaa tiin waxaan idinka codsanayaa horta marka hore in horta si fiican isu diiwaan gelisaan oo codkiina aad bixisaan oo siisaan qofka aad doonaysaan aad baan taa aan u jecelahay waayo hadalada naga soo gaargaaraya xagga jaamacadaha guud ahaan ama jaamacadda alfa oo kale in diiwaangelintii aydaan aad uga qayb gelin baana soo gaargaaraysaa inaan meel walba cid baanu ku leenahay oo aanu kuwan ognahay horta diiwaangelintana ka qayb qaata inta xaafadeenna iyo xaafadda kale kugu xigtaba waayo waxa weeye waxaad dooranaysaa ninkii aad ku matali lahaa ayaad dooranaysaa marka dalkuna ma la aan karo dee haddii kale dowladda iska joogiyo dee mar haddaa waxba dooran weydaan qolada reebro aanu ku nidhaahnaa aad bay isu diiwaangeliyeenoo boqol iyo inta ayay noqdeenoo deena waxaanu nidhaahnaa dee intii nin baanu ku tartami intaa yaraa haysaan ayuu baanu ku tartami doonaa baanu ku nidhaahnaa haddii reer geysan soo kici waayeen oo isdiiwaangelin waayeen waxaan idinka codsanayaa ardayda jaamacadaha inaad isdiiwaangelisaan oo qayb ka qaadataan ta kale shaqada shaqa abuurka dowladdu aad bay shaqo u abuurtay waxaad ogtihiin in madaxweynuhu uu ka dhigay golihii wasiirada 6 sii marayaan waxaas waray da'dii lagu gelayay ee lagu tartamayay dhalinyaradu ay ku tartamaysay in uu furay ayaynu ognahay waxaynu ognahay in ururkii dhalinyarada ururadii dhalinyarada loo sameeyey meela dhismo ah oo ay iyagu laftoodu shaqada abuuraan dowladdu sidaa u dhantaa shaqada abuur bay ku wada jirtaa insha allahu idinkuna iska yimaan sida dalkiina dalkaa dacarta leh ayuunbaa leedihiine dal kale ma lihidin fooqaa marka tagtaana waa soo wareeraysaa ninka ka baxa badda ka baxa konfuuska dhulkaa uu tegayo biyaha marka la cabaayaad si kale noqonaysaa waa dhul aanu soo marnay imanka wuxuu sheegayeen intaa uu sheegayay oo dhanba anuu imankan tega waan soo wada maray kulligeed intaa imanka uu sheegayay maareeye ku-xigeenku ee uu lahaa magac unbaa laga bedelay intaa iyo in ka badan oo xamaal la yidhaha xamaal baa la yidhahdaa shaqadoo dhan ma wada xamaal marka haddeedna waa wax lasoo wada maro weeye marka dhulkaa la tago waxaan kusoo gebagabaynayaa rag iyo dumar sidaa aad u quruxbasan tihiin uma qurux samaynaysaa markaa badda gashaan haysbeemaynina dalkiina jooga dadkiina ha ka nixinina ehelkiina ha ka nixinina aabayaashiin ha ka nixinina markastaba maxaan ku dhaha naxdin joogta ayay noqonaysaa marka la yidhaha hebel baa aad islamabo tegay ama baashid ama qaahiro tegay naxdin bay noqonaysaa sida intaasaa kusoo gabagabaynaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
أديات بيوم هتسيهين إمام الكشامة عدة ألفا إيو دمان نرددا قيمة حبضان يشامة عدة ألفا وقيبوين برامج كان نقرأ قيم قادتي سيدو كل أديات وحن قوم هد عليني وسير دولها وسارة دشاقة ديار مها بلشدة عبد الداهر عمود سيدو كل وسير كحيقين كعيارة هد الحيسكا عبد الرشيد إسماعيل كاهن ودومي كحيقين كشامة عدة ألفا عبد الرساق حاج حسين حسن سيدو كل لدينا عبر شدو نقلت شوقي حمسة دوبد قدوميها أورك السيدة سيدوك لو حنادي أدقوم هذا علينا يا مرايا كحيجان كتلفيش كقرن كتشمورية الصومال الآن مصطفى قضح برامج لميدا إن شاء الله أنت يسكوا يمنطونا وأنا يقون مع عبد الوهاب شردونا سيدوك لو حولنا هذا برامج كان نقلق قاتع لابلا أن تضاني دعدين سرق أي أنا جاي يدك جمع على وعلي إبراهيم فرحان فيند حسن بان الروما سيدوك البرامج كان اسمه حنا قلقي وقاتلنا عكم ردة عبد الولي الصمري ونادي يا دقوم هذا علينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.